السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأني سلام دمام بولالا على السوشيال ميديا إنه شير قري برنامجك. شير كوير وضرب ضيف تماطة. الله شير قري برنامجك. شير قري. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته موسى. يروض الشير قري مرة كوير وضرب ضيف الشير. إبراهيم بوت وانكو سلامي نادر ير شير قرية معك لا سامي من عار مدير ير شير قرية برنامج كيل مادر ريال ير شير قرية شير قري إنو شير قري برنامج كورا ليل شير شير قري وان بلابون الناي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركلة يان إني سلامي ولا الله يجا سوماليات وحالة سعوتان أم بدمان تيم بأودوكتين حالي وراسيد الله جا سومك عبد دول الدجان كسومالي دي توبيا وسومك عابي نكهير مدحوين سكشي جا مدحوين كحجين أهنا كسمان مدحوين هل اللي هي كرسي لسيه بقى تاي كرسي قال هذا maamul kana u fadhiya si qalad u fadhiya si cadaalad ay ku jirtaan u fadhin xeerka iyo dastuurka Itoobiya ee ka jirana aan ku fadhin meesha oo kursiga uu ku fadhiyo ay gardarad tahay oo magaciisana aad u taqaanaan Mustafa Aqjar waxa uu sameeyay wad ogtiin waxba iniid inigu cilcelin maaye waxa weeyaan wax Allahumma salli ala Muhammad oo وقود عصب وحو ماشي كعبوري ومامو العصب وكسو جيدا أمبا أو أه باش أبسماء مامو العصب أو أبسماء يالا قرد سي دولد محالة دولد ديغان كسومالي دي توبية جيجيغا قف كست أو محالة هاي سومالي دي توبية كترسان ومسلم نمشي غان يرام وعدالة درا أو كود غاقي كرامه waxay ku tahay wax filan waayay bay ku tahay waxay ku tahay waxay arin aan la qaadan kareen bay ku tahay waxa weyn qof bini aadana wuxuu sameyn kareen amba fal qof ibn aadana oo muslimnimo sheeganaya oo ku dhaqaaqi kareen buu ku dhaqaaqay ninka la yiraahdo Mustafa Aqjar ee madaxweynaha isku sheegay maamulka hadda iyo Soomaalinimo muslimnimo iyo Soomaalinimo wax qof bini aadana wuxuu oo muslimnimo iyo Soomaalinimo sheeganaya fal aw ku dhaqaaqi kareen amba waxyaala oo fulin kareen ayuu ninkaas ku dhaqaaqay maanta waxay nicad inuu ka dhisay dawlad deegaankii Soomaalida Itoobiya oo ka dhigay 100% dawlad absama inuu ka dhisay inuu siiyay ciidankii iyo quwadii military inuu gacanta uga galiyo beesha absama taasi waxay nicadeenaysaa la dagaalanka iyo burburka iyo baabiista uu kula jiro dirta iyo hawiyaha degan maxaa la leeyahay dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya war sheer garayna cala sheedan ku yaalay barnaamijka inoo sheer garaya bahda Gaarsiya saxaabtana Gaarsiya waayo waxay ni sheegaya in hadii 100 wasiir la inisiyo inigoo abeesha direed iyo hawiya ah oo laakiin awooda ciidamada la iniga haysto oo awooda ciidamada ay gacanta la iniga haysto inaad la mid tihiin raaci inaad ka tihiin inaad shaqaale u tihiin ood raaci u tihiin nimankaas iyagu awoodda military gacanta ku haya
إن أتجبجين نبى أتراعيوتين أو إن للنحرحرة إن للنماملة إن سبر بسدي دونه للنيلة دغمو إن محي هذانا إن إن نجي يلايو أي حقتهاي أود ميلتري أم بود إذا ما ده هدي لقى هاي ستو والراعي بعده تايدات كاس بقول وزير هدي لغسيو أو نوع عيدون تبالي وحاتهاي نراعي باتهاي وضد كا أمركو قاطع أو شقيه أو سيد الله دون الله معلمه كيل الله دون الله لجحره كيل الله دون السيد أيو أو قود يو أود بالله هيستو ما مركدنا بقى عن تلاقيها ياتين هدي أنا اللهين وهذا رضى أسكو شيء هدي أنا اللهين أود عيدا وحبك كم تين دلك أدو كم أنت واحد لقوك على الصعدة لو لسكو لقوك على هالرأي وعيدا واحد نوى اللي بده كيس أو كوي لشان هنا وعيدا ولا رأيو نوى اللي بده كيس أو حكوي لشان أيو حقوق دي سوحة وكوية غانا وعيدا هدي انا عيدا لهين وحبان مليهيد لو كسيف فضود بالغاقة قادن كرا تاليس كسيف فضود بالغاقة لو وريقي كرا وحاد نين محال لرا هاي قف قرام مامولي كرت قول كا سوماليد وحيكو مامادا نين ديدن محال لرا سنان تادا ها اوغولان سرينتيس نين ديدن سنان تادا عديقا عديقونا ها اوغولان سبوليقا ها اوغولان سرينتيس وين سبب طوعا وحوويان مدحوين كحيقينكن هادا مامولك لو لو مقا عاوي مصطفى عقجر وحا او دمان جغويكي عيدامادا اوودا اوودا سي باش عبسامي هادا الكيغا سيفي عانو مقلا مدحوين كحيقينكن ماشا لو مقا عاوي مصطفى عقجر وحو جغويكي دمان عيدامادا وحا او قعانتك او قود ريبي عبسامو قعانتك وريدي وحا يتهي اينو در يهوية كردقا يراعيات وراعي كردقا يو عن مدى حكرو قادي كرين لغونا مامولي دون يغو وزير راحتا وما ويرو وزير دا اني هران نسينا يو دول جوغ عيدان هدان اللهين وحوويان ابسامي اوردان داد كوغا يدگان كوغا وحورو مارا كما كيني كرتان اني غو در يهوي رمان اني شاقيا مركا هدي حقيقة دان كهدلانا جيجيغا ومغالي قدامي قديمية وحاينا تاريخ دو شاقي ساينا مركي وهوريسي اي لهايين جارسو ياكشي جيجيغا مركي وهوريسي وحالها قومية دالي راها جارسا دا ياكشيها بلوغيغي بالها جيجيغا مركي وهوريسي دبادينا جيدواق باكو صوب بيري جيدواق انها كو صوب بيرين جيجيغا كما شاقان كريان لغمانا شاقان كرو عدكستو جيجيغا كنول او جارسا ياكشي كشاقان كرتا وأنا كرت أنا قاله مجدر توال عليهم رنتها يسكو شغنو وحبيا يسكو قرين بحي حقيقة أنا كهذا الله كل كسوة حسيب بحده إني يقول شغيا ما أنت وحى إني لك جبون ولا على هيو أو سيف سعنا إني يقول موقتا إنه الدولة نكير أو دبضة كوه هيو أم بقى فلول هيو أما ردي مركي قدام بيسي dan baysay u dan baysay u dan baysay u dan baysay ka soo baxay ee nimanka leeyahay on left ka soo baxay ee waliba ee loo baaqi ay ugu yeereen nimanka on left ay ugu yeereen abdiiley ay ugu baaqeen ay lahaayeen niyow hadii aad doonaysid quwad ogaadeen oo meesha ka sii jirta inaan meesha gacanta ku sii hayna hadaa doonaysid taliska ciidamada nimanka jarnaalada ah ee maxaa leeyahay ogaadeen ya ee jabhada on left ka soo jeeda amarka ka qaado kolka waxaan ni sheegaya waxaan waxad moodaa horta run baas ku sheeganaa inas aananana maxmo ee beeshi akishi waxad moodaa inay ku qanacsiin ee gudoomiyaha xisbiga ay helaan ayna ku aamuseen war beesha ee maxaa leeyahay akishi iniga jigjiga cid iniga soo horaysay ma jirtay iniga jaarsa jigjiga leh asalkeega jigjiga iniga jaarsa iska laha ee waxa dabeedeed ku soo biiray beesha leeyahay jidwaq xaqiiqadan ka hadalo marka waxa weeye inigoo isdaalin inigoo waxa weeyaan aan aamusin warcadkiina inaa doonataan maxay iniga baay maanta jigjiga waxa gacanta looga galiyo quwad absamaa looga galiyo ciidankii baa la siiyay maayaradii baa la siiyay ee maxaa leeyahay wasiirki madaxtooyada la bixiyay wax kasta la bixiyay waxa la wixii quwad aanba wax lagu kala maamulay wax lagu kala dambeynay waxay gacanta ugaga jirtaa waxa weeyaan beeshi absamee ninkan ee mustafa aqjar waxba yaanad ku mashquulin eeg waxaad ini tusaya ona ni sheegaya oon doonaya inay ni iftiimiyo
نمك أبسمة صوت تورتور كصوتي وحوير عاد كهيان وحويان نكلر أحمد شده وحين ليه هنا لوجر مدو مصطفى عقدر مصطفى عقدر ولي جيبه إنه اسم اسم الصوحنا يا دكوس كنا ويا فيلك عم با وح حوش أو فلنا هنا وحويان والنظام كعبدي لي ماشي كجتري إيه ها نظام كأجاديني يا دلك باللوجو مجا لوجو مجا دريها نظام كيبو مصطفى عقدر إسقو شقبو وحوه ضاين وفلي الربع كل كأنا جو حيني شيء إنه هدي أنا كسوج إنه باش عيسى هذا ده عيني له الله يشرك يساكب بالعمي بالوجرة وحن النيشي قدونا نين هاد أنجا وح دافع النجلة اللذين عسكر عيدا أوليو بوليس أو كيما دجيج جيجنا إنه سوق اللي كرين قبل كشنيلة تاسي وح ويا وح عد أو حقيقة أو النيشي قلنا نو وايو هادان هاس ودادعو هاس هادان ودادعو حويا معمولها كوميشنير كا كوميشنير كبوليس كا وح على ها باص تاس أم بحيل كا وح يسكلها نين عيسى درب على هيد وحسيرها إن بيش عيسى لين محل رأي معمولها عيدا كأسلوب تو هذا الله مجا عبد الكريم شيخ موسى وحاسكلها بيش عيسى وحكيال إن ماها أنا كير عجر للي جاي وحاس وح كسعنا هنا ماها دولدة أو شجنا هي أو معمولها هنا ما كان هلك أو كم معمول دول هذي غربوا إنه جيج جيج ده حدا مدحينا كان نقطة سيدا هب كوي مكوحوا ضو يهب كلاكش درم بحاسك استعماله لكن هذي غربوا inu dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne ka noqdo arrimaha xalay oo ku dhawaaqay si degdeg ah uga noqdo hadii uu uga noqon waayeen horta anaga na maamuli maayo beesha dareen madax u noqon maayo rumbanin isheegna waxa way dawlad qabiil ku dhisan dawlad qolo ku dhisan dawlad fikirkeegu aw yahay meeshan qabiilaha ku maamushin qabiilna ku qabsatiin maamulkan qolo quraata ka fulo oo waliba indhaha loo soo cadeystay oo lala xishoonayn oo lala gabanayn oo lala dhuumanayn bunikan yare Mustafa Cagjar leeyimid waxaan leenahay anagu beesha dareed hadaan nahay war hana dhaaf Mustafa Cagjar Mustafa Cagjar horta hanagu daalin anaga nama maamuli kartid nama raha kuntid hadda wixii ka dambaysana anaga madaxweyne nooma tiid cid aad madaxweyne u tiid cid aad maamulaysid aad cidaas aad adigu xukumi kartaa jigjiga awoodaadu jigjigada laftigeega laba degan baad ku leedeen jigjiga marka la eego magaalada jigjiga laba meelood oo qura ka degtiin inta kala dirba degta haddii tafarahan la isku leeyman ee waa la xisaabin nin kasta inta uu lahaa ku xisaabtami waxaan iska sheegtay adiga oo baafka ka sheegay wari baan ku leenahay wari futaas baan ku leenahay Mustafa Cagjarow waxa ku daalay nabaad baran baanaga waxba naga ma taqaanid dibad un baa laga keenay toban sano adiga oo ku maqnaaye ee waxa la waxaad qaban kartaa iyo waxa la waxa dawladdu ku soo dari kartaa ma jirto arimii Cabdi Ilaahay uu ka tagay inbaad fulinaysa si aan noo arkayna qurunkii iyo gidaafadii uu Cabdi Ilaahay ka tagay unbaad si wadaa halkii ka sii fulinaysa waxaasna wax anaga na maraya maaha waxa anaga nagu maamuli kartana maaha waxaan ku niri wari baan ku leenahay naadir ha ku daalin إن كان واحد ندود قال يا صحابته ربطين للسوق هذا يا يجنا للسوق هذه عندنا اللي جمته جيو القاضي كريم بجرة حدي ودستور كيتو بيوه قاسميو تليها أسلوبته درب على هيد بيش عيسوينا على هيد ماذا حكم الشنير كا بوليس كا واحد إسكالها درب عليها واحد إسكالها هيد بيش عيسوينا إسكالها مركز وحبني كنيو نوالين warqad loo soo qoray buusita warqadaas uu doonayaa inuu wax ka maamulo warqadin buu anaga noo akhrinay warqadana siitid walaalkayow jeebkaaga head ku haysan kuleenay anaga noolama soo nama maamusho nama na qabato waxaan aad ka sheekeynaysidna wax anaga namaraya ma waxba yaa isdalin حسن خالد بنو سوق هذا إياك عن توصل طوري وأم الرأي وعليكم السلام أبتي مصطفى عقدر تواصل ودي بده جوجا وحلي وحده جيج جيجا ما ملكيه هبك سياسة ده وسعة وحبا بكم أي قانوا وحنا ركيا لكن وحيال بدنو هنا تابتان عيا جرتو وحنا ركيا نمن يجو مركي رنت هذا قادو اللوبه جيجا كقهبة
oo Soomaaliland iyo dhulka u dhow ku qaliye markay hadal loo baahdana hadal meesha la soo fadhiyo jigjiga anaga war jigjiga waa taad ka qaxdeen salaamu calaykum wa calaykum assalaam wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh saaxiib waan ku salaamay halka horeeyso wa ka qaadayna hadal mowduuc aad ka hadlaysay cabaar baan dhageysanayay in badanna waan ku jiray saaxiib oo macaane ka hadal horta marka ugu horeyso bulshada Soomaaliyeed way siman tahay meel walba u joogto xaqa iyo dhibkuna u wada haystaa adiguna sida u hadlaysa beel ciise aad u hadlaysa Soomaa beel ciise Soomaaliyo beel ciise Soomaaliye nimanka qabiilka iyo qabyaalada isku xeeray maamulkii iyo dowladdii ayaa gacanta wada gashaday baan leeyahay joojiya qabiilkan aad ku socotiin beesha ciise Soomaaliya qaldan min nadir inaweer macaan cabaar baan halkaaga dhageysanayay waana fahmay ulajeedkaagu waxa uu ku salaysan yahay inaad diidan tahay maamulka uu ninkani soo dhisay iyo qaabka uu waxu wada inaad diidan tahay wax halkaagana uu u badan yahay in aad dadkii Soomaaliyeed oo dhashay ee walaalaha ahaa ee dhulka wada degi jiray adigu lahjada aad ku hadlaysa haddaan qiimeeyo dadka aan sheegeed ka soo jeeda dhulka ugu badan ee la wareegay ee la qaateen waa dhulka adoo aad ka soo jeeda biki iyo erar iyo erar gooto iyo ma aysay waa dhul ciise oo la qaatay haddaad run ka hadlaysa weeye waxbaha ku mashquulin nidaamka siyaasadeed ee socda ee oroma ay dhisatay ee dadka iyo walaalaha ay kala diliso waxbaha ku mashquulin tiisaba daryeela ta kale ku dare ee baltaadi iyo dhulkaagii maqan adigu ma soo dhacsan kartaa haddaad tahay wiil ciise ama haddaad tahay wiil diradba midkii adigu qaataba jigjiga yaal anigu mali jigjiga jigjiga libaaxa loo raali inaan kula murmo aad diyaar uguma yihi laakiin taariikhda mali curado waxa kuu sheegaya maran jigjiga dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ma tahay jigjiga anu horta wax la yidhaha dowlad deegaanka ma aaminsani waxaan aaminsanahay soomaali galbeed ama ogaadeynaya midka adigu ku qanacsan tahayba magacaasina oo magac u guumeysa soomaali galbeed jigjiga soomaali galbeed kamid ma tahay way kamid way tahay wana magaalo qadiin waa magaalo taariikhad waana magaalo soomaaliyeed adi cid kaa xigta ma jirto waad ka talin kartaa waxaad dado waad ka noqon kartaa laakiin ha isku horkeena dadka oo dhashay walaalaha ah ee geyanka inaadeerow xoogaa haddaan si lilaahiyo u wada hadalloon xaqiiqada ka wada hadallo waxa weeye adduunka waxaa la isku xakumo waa ciidan waxa lagu kala dambeeyana waa ciidan ummadina waxay dhulkeeda ku difaacato waa ciidan ma been baa mise oran hadalkaas ummadu waxay dhulkeeda ku difaacato waa garashadeeda iyo garaadkeeda iyo aqligeeda iyo waaxooda qeybsigeeda iyo wada noolaanshaheeda iyo waalinimadeeda adiga dhulkaagaba la qaatay reer shiniilaha tahay dirbaba maanta dhegeyso eeg markaad wax buuraysid markaad meel u baahan tahay anu su-aal quraa ku weydiinayaa su-aashaa kolkaad iga jawaabtidba haddeeta qaybta dambe u gudbi doonaa shiniile iska dhaaf shiniile dowlad degaanka soomaalida etoobiya soomaali galbeed kamid ma tahay mise maaha way kamid ma tahay dirdhaba kamid way tahay oo herar kamid way tahay waa dhulkii idinku gaarka u lahaday la qaatay waxbaa ku mashquulinaa su-aasha ku weydiiyey oo dijiga jawaab shiniile soomaali galbeed ma tahay mise maaha way tahay soo maaha way tahay soomaali waana magaalo kamid magaalooyinka ogaadeynaya jigjigana soomaali galbeed kamid ma tahay mise maaha waa magaalo qadiim oo kamida magaalooyinka ogaadeynaya haa maxaa ii diiday inaad dhibaatada jigjiga kaga soo socota iyo musuq maasaqa jigjiga ka socda inaan ka hadla maxaa i diiday intaad dhukaygay tilmaamaysa waad ka hadli kartaa laakiin soomaalida waxaa rumaama ay tiisaba daryeela takala ku dara dadka lalaayay ee ugu badan dhukayga yaa bixiyey dhulkaaga cidda bixisa waad garanaysaa gumaysi baa bixiyey nidaamaasi ayaa socda aniga dhukayga kaad jiift jigjigadaad sheegaysid baa kamida waanan xoreynayaa waana ku socdaa shiniilana anigaa leh waana ii xor maaysiiyo cundhufii cadhaytina aniga ii taallasaan u xoreysan lahay wax cadka adiga laygu kaa daray eedhe ma si fiican u hagaagsan ma u wada qaybtanaa mise waan ku kala tegnaa labadaa mid iga jawaab waynu qaybsanaynaa si wanaagsan laisguu keenta cad baan qaybsanaynaa aniga ha ii tilmaamin maaysiiyo cundhufo ha ii tilmaamin cad baan qaybsanaynaa cadkaas si cadaaladi ku jirto ma u qaybtanaa mise waan ku kala tegnaa inaadan wax walba oo exactly saaxiib macana horta inaad isdejisan waa ila quman tahay hadalka markaad hadlaysan inaad sida qof weyn oo wanaagsan oo caqli laa u hadasha ayaa wanaagsan midda aan rabo inaan kuugu daro hadalka aan kuugu daro waxa weeye wadadhalashadu wax walba way ka muhiimsan tahay gumaysigu
gumaysiguna waxa uu rabaa isku dirka iyo kala dilka Soomaaliyeed iyo sida uu dadka u kala qaadi lahaa. Adiguna waxaad ku qaracsan tahay wax yar oon waxba ahayn oo ku saabsan maamul jigjiga iyo maamul wasiir iyo maamul waxaan war dhulkii dhanna aynu lahayn iyo macdanteennibay gumaysi la baxaya oo qaadanaya. Haddii aan taada kugu sii socdan, adiga laftirkaaga, adiga laftirkaaga deegaanka aad ka dhalatayba dadkii u dhashay ee deganaa ee kasoo jeeda la gumaadaya oo la garacaya oo dhulkii laga qaadanaya, war kuwaa ka hadal waxbaha ka hadlin jigjigo oo dadkii lahaa iyo walaalaheed ay nidaamkeeda iyo qaabka ay u nabad u noqon lahaa ay ka wada hadlayaan. Haddii aduu aad ku mashquusho maxaa maamul la iisiin waayo oo jigjiga la iisiin waayo, war dhulkii aad u dhalatay ciisa la qaatay, dhulkaa ka hadal oo taada daryeel. Marka ugu horeyso aan is ixtiraano topic baa ku jirnaa, inay ixtiraamaysi topic baa ku jirnaa, dhul kalaad ila maraysaa topic baa ku jirnaa. Waxaan ka hadlaynaa saami qaybsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda. Dhulka layga qaatay adigu ii soo dhicin maysid, kaagaan ku socdaa inaan kaa qaato ka wdhe, waana kala qaadan doonaa, laakiin ha ixtiraamno topicaan ku jirno. Okay, ku weydiiyey su-aal qoraa, ku weydiiyey anigu su-aal qoraa, ku weydiiyey war waxbaa layskugu keen daraye, sidii wax layskugu keen daray cadaaladdu ku jirta ma u qaybtanaa mise waan ku kala tagnaa? Labadaa midkeeda gashahay maan ku weydiiyaano. Waxaan ogolahay nin walba meesha uu deegaankiisa inuu marka hore uu nidaamsado oo uu ka taliyo wanaagna wax lawadainaa ku tuura igu kalifin, inaan ku tuura igu kalifin. Maxaa tobi baa ku jirnaa, su-aalaha isweydaarsan inaan ka jawaabno. Waxbaa layskugu keen daray saami qaybsi baan ka waramaynaaye, si cadaaladdu ku jirto ma u qaybtanaa mise waan ku kala tagnaa? Maxaad ushabiyaha ula dhacaysaa niyow? Si cadaalad ku jirtaa loo qaybsanaya, laakiin cadaaladdu waxay imaanaysaa markan inagu dad walaalaha oo isjeclaa inu noqono. Maxaan isku jeclaanaa adigaba wixiiba wada bursaday jacaylka xaggee ka iman? Xaggee kaa jeclaan? Haddaan wii cadaaladii hadday meesha ka baxdo sidee isku jeclaan? Horta jacaylada waxaa keenta cadaaladdaa keenta, ha horogin hadalka. Waxaa horeeya cadaaladdaa horeysa. Cadaaladii markay timaado isjacayladaa imanaysa, walaaltinimadaa imanaysa, wanaaggaa imanaya, waxaan oo dhan cadaaladdii la socdaan. Laakiin hore horta waa la isjeclaa, kolka cadaalad wax loo kala qaybtama maaha. Labadaqofsiin karto cadaalad. Cadaaladdu waxa keli ah labada qof isku hayi kara ee walaalnimo ka keeni kara ee isku jeclaan karaan waa cadaaladda. Ninna inuu nin dul soornaado looguma taligelin. War marka ugu horeysa wax weyn baa inaga maqana, waxaa ma wada dhacsanaa, taasaa taalla. Waana ku salaamaya walmacaan. Asalaamu calaykum. Uu jaraya isagaa jaraya ka war. Kolley waqtiga unbaad iga ridaysiin adeere. Waxa weeyaan mar alle markay wax garanayaan ba lambar kale u tilmaamaan. Dhukaagii baa la qaatay, dhukayga maa kuraasidaydi baad qaadanaysaadu? Dhukayga la qaatay waa horaa la qaato, aan ka daba tegi. Salaamu calaykum. Maanta dhiigga boqolka maraya. Maya inaad erkay, ma waxaad aragtay inaad er niman wallaahi baa ku dhaartay xabad qori afkii xabad rasaasa qof waxba kaga qaadan karin, haddana doonaya inay xoolihii wada bursadaan. Maad aragtay weli niyow? Aad baan ambaaranaynaa. Meesha ciise waa in la siiyaa waxay u qalma. Qaado hadal inaadar oo ku fasaxay. Meesha ciise waa derbi Soomaaliyeed weeye, marka waa in meesha aad looga taxadaraa. Waanu cambaaranaynaa. Waxaan umaleynaya horta Mustafa Cagjeer waxaa laga keenay Addis Ababa, waxaadna moodaa inuu fulinayo oo waxyaalo badan fiirinayo. Saan anigu u fiiriyey, waxaad moodaa inuu maaratay uu diidan yahay inay dadkii hore kacaan maaratay, oo calashaan dadkii hore marka hore awooddii maaratay tusaale ahaan oo kale New Boniska oo kale nin reer Cabdilu kolka hore ahaa oo maaratay ogaadeenka weliba qoladii buu ka dhigay isla markiiba xoogaa yaro kala qaybqaybiyey uun oo doolo reer doolo iyo maaratay reer xagga maaratay reer Afdheer iyo xaggaas uu kala qaybiyey. Jagooyinku weli kow ma joogaan. Marka beesha ciise waa furta, marka ugu horeysa ninkana waa kusiisime xuyalku xigeenkii baa haray, waxyaalo badan haray, horta beriyaa lay degdegin inaadero. Waxaan kuu sheegayaa beesha ciise sa ay tahay shir bay ku jirtaa kowdhe sax. Nimankan jigjiga kasoo jeedana annagoo absamana si fiican baa isku naqaanaayo, dawaro weligeen ba waxba kuma kala qaadan jirin sax. Dhukka intay gacantoodu gaadhaa goostaan, annaguna intaan leenna aan qaadanayna, cidna kama dawarayno, cidna uma daba joogsanayno. Eeg hadalkaan kuu dhigo may eeg waxa weyn, ninka wanaag iyo walaaltinimo jecel ba wanaag iyo walaaltinimo wax lagula baadhaa. Ninka raba isagoo qof weyn u eg oo gadle
inuu ciyaaro suuqnimo bilaabo oo cadaaladda ka tallaabsado waxba wada bursado ninka ku tala galana sida wax u bursanaya mar annaguna unbaan wax u goosanaynaa ninna ninka may taa roono moogtahay waxa weyaan in adeer oon xaqiiq u garanaynaa komishineerka waxaa xakumi jiray nin ka soo jeeda dir ah oo beesha ciisaweyne xakumi jiray taliyaha asluubta wuxuu ahaa nin dir ah oo beesha ciisaweyne ka soo jeeda ninka waxaad u malaysaa iska daa dir eh dir iska daa oo wax oo ciise uu la dagaalamo de ciisu fogaynayaa leedhaho de dirtii kale waxuu siinayaaba haddii leedhaho dirta kale waa walaalaayo waxay direyeesha aniguba waan helay oo raalli baan ka ahay oo dirta kale de walaal baano ilaahay baa meel nagu wada beliyo waxaan isku diidanahayba ma jirto ninka reerka reer absama leedhaha in adeer reer absama leedhaha inuu meeshiiba kusoo goobay baad u malaynaysaa war waxa weeye haddii runta aan ka hadalo adduunka waxuu ku kala dambeeyo waa ciidan dhuka waxa lagu ilaashado dhukaaga waxaad ku ilaashan karaysaa waa ciidan waa awood military dadkaaga waxaad ku ilaalin kartaa waa ciidan haddii boqol wasiir iyo 200 oo wasiir lagu siiyo oo hal talisa taliya aad ciidanka ku lahayn inaadeer waxba kama tiid meeshaa raaci baa taa raacisa wuxuu yahay ma garanaysa horta cazara zeel baa kuweydiinaya hal zeel baa kuweydiinaya ay guddoomiyaha xisbiga ninka soo horta nin dira ma ka bax waxaas xisbiga iskala imanay awoodu xaggay taalla suwaxaan kuhaysana awoodu waxay taalataliska militariga weeyaan awoodda adduunka ciidanka waxaa laydhaha dalka waddanka aan ciidan lahayni male waxaa laydhaha difaac male midda kale xorriyadna male cid alli waxaa le wuxuu ku siman yahayna ma jirto caalamba ma haysa ka dhiganta waddanka hadduu ciidan balahayn caalamba male ma ogtahay dowlada ciidan lahayn dowlada lahayn adeer kolkaa waxaan kuu sheegayaa sida yar ee kuraasida ugu qaybtamay waa si bilaaxishooda ninkan waa nin xiriraa xirtay iyoeer xishood ma eegin ee xaqdhowr kuma jiro ixtiraam uu ka tegay waa bahal iska cad oo bareer wuxuu ninkani sameeyey bahashaana annaga waxba nagagama qaadi karo waa ta keentay inaa saaka shirki beesha ciisaweyne ay gashay shirki saaka beesha ciisaweyne ay gashay in laysku soo qabeeyo laysku soo noqdo oo wejigii labaad loo gudbo annagu madaxweyne ku-xigeen ma rabno madaxweyne ku-xigeen aada faaraxna taliska intuu yimaada halkaa kama talinayo anuu afka ciisaan ku hadla waad itaqaanaa in adeer wax beeshaydu raalli ay ka ahaynna ma isticmaalaanu ee waxa weeyaan waxa dulka anagu ma ogolin haddaan beesha ciisana cadaalad baan ku shaqaynaa nimanka direed ee jigjiga degana waa niman annaga naga soo jeeda waa walaalahayo dirna maanta annagaa hoggaanka u hayna dadku waxay u arkayaanu waxay leeyihin ogaadeeni ciise ishaysta unbay leeyihin war ciise afka uu ku hadlay waa afkii direed dir wixii ay lahayd oo dhanna annagaa ka aabo annagaa inaan soo rogno oo soo rdano noga baahaye waa niyo cadaalad wax dhaafsan anigu kuma qanacsanin adeer qaada mayga mayga qaada waa runta aad baad umahadsan tahay aad baad umahadsan tahay horta marka ugu horeysa anigu waa runta horta cid dad badan oo ku faraxsanayn baan arkay waxaan arkay dad badan oo aan dir ahayn iyo xitaa oo maaratay xitaa jid waaqda xitaa lafteeda qaar aan ku faraxsanayn baan arkay xilalkan la magacaabay waana wax iska caadiya kuwa ogaadeenka laftiisa oo ku faraxsanayn baa jira oo iyaga laftoodu le maxaa sidan u dhacday maxay sidan tahay ma saxno marka horta awoodda lagu wada farxi maayo kuraastuna nin unbaa kolle gacanta ku hayn lahaa hadduu ciise imanka gacanta ku hayo kuwa unbaa dhacaayi lahaa oo dhagaxdi ugu soo tuuri lahaa waxaan leeyahay madaxweynaha loo kaadiyo balxa loo kaadiyo waqtigii salka ha dhigo aynu eegno maaratay cadaaladiisu halkay gaarsiisan tahay xilligan aynu mucaaradi lahayn ma joogno guddoomiyaha xisbiga waxaa la leeyahy waa ninka ugu badan oo weliba dir adee ninkan ina shide axmed shide waa nin dira haddana waa ninka waddanka maamulayaaba lagu leeyahay oo dadkaaaayrin waa been inaadeer horta kelmadaami wali waxa weeyaan waxaad ogtahay waxaad ogtahay nin awood madaxweyne oo buuxdo la siiyey inuu isagu wax doortaad ogtahay waa filin nimankan absame waxay ku heshiiyeen inay diiradda utilmaa diiradda saaraan amba ay dadka u tilmaamaan axmed shide waxalle waxay u baahnaayeen oo dhanna ay gurtaan iyagoole waxbana nama siina inuu awoosaami qaybsigo inuu dhammaado waa filinka ay ku tala galeen annagu waan fahansannahay si fiican baanu fahansannahay waxba ina cali shucaad iyo ninkaas inay dabada ku meermeerine qorshaha waa qorshe laga soo shaqeeyey cala abaadkan iyo calaacalkanna waxaa lagu weecinayaa beesha direed iyo caalamka isha caalamka layskaga weecinaya laakiin annaga waxaan qabnaa haddii aan dirnahay maanta annagaa ciise ah iyo u madaxa dir diriway guy
marka ugu horeysa ma ciise habad afki ciisead ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa afki direct ee durbi wuu haysaa axmed tishidaaba kare afki direct baa xisbiga ayay nebi ku soo laadami gudoomiye xisbiga allah gudoomiye xisbiga tahiyaya ilaa la oran karin waxba haystaan inaad waxa weeyaan hadalkay ugu horeeyad garan maraysaa war awoodda ciidan awood military haddana lahayn dalka ciidanka adigu aad maamulin boqol wasiir iska daa gudoomiye xisbiga boqol wasiir haddii lagu siiyo raaci baa tahay raaci raaci waxay ka dhigantay ma fahmaysaa mise mididin baa taqaanaa mididin waa raaciya garanayaa waaa calashaa waa iska un maartay waa iska joogtaa un magacuyaal waa magacuyaal waan fahamsanahay waxaa leeyahay waxaa leeyahay horta awood qaybsiga waxaan anugu jeclaan lahaa haddii maratay madaxweynaha uu yahay beesha ogaadeen in madaxweyne ku-xigeenka ay helaan beesha ciise maadaama ay yihiin beel maaratay awood weyn kuleh gobolka waxaana ogaahay awal horeba xitaa inuu ciidanka new borsku badanka markii laba loo qaybiya qayb inay ciise ahaan jirtay waan garanayaa oy gobolka sid kasoo jeedeen haddana ila hadli kara awooddii sidin baa loo qaybin baan u malayn ciidanka waa wax badan baa laga bedelayaa dibu habayn badan baasoonia kule madaxa commisioneerka inaader inaader aan kula hadlo waxaan suuri aan waktiga kuma haysan cadaalad wax dhaafsanna ma rabi horta midaan isla garanno cadaalad wax dhaafsan ma rabiyanu waxaan u baahanayaan rabo waxa weyan waa cadaalad waxay deeqaysa aniga waa cadaalad laakiin waxa weeyaan deeja madaxa commisioneerka wuxuu ahaa nin ciisa layma siin meeshaabsamaa loo dhiibay taliyaha booliska asluubta ciidanka asluubta nin ciisuu ahaa nin absamaa loo dhiibay layma siin maxaa ii haradoo maxaan ku sugaa markaa kuraastaydii haddii aan helayo oo war kursigii aad lahayd waa kane qaada layleeyay cadaaladii baa socoto waan ku qanci karaayo waan aamusi karaa waa faduul wax iga hadlisa laakiin waxaygii baa la cunayaa waxaygii baa lala wareegayaa waxaygii baa la qaadanayaa maxaad rabtiin sideed u baahantiin inaan u aamusnayn adar aniga oo maaratay madaxweynahan aada u taageera waxaan kuleeyahay xaq baad u leedahay beesha ciisan xaq bay u leedahay inay hesho awoodda xagga militariga ee lagu farraqay uun xagga absamahana garan mayna wax looga jeedaye waanu eedaynaynaa oo cabaar badan isuga soo jeedaynaa waxaa leedahay wakti ruuxa waa inaad doodiisa waa inaad siisaa waxaan kuleeyahay haddii maaratay do wixii o dhan ba absamaha qaatay xaggaas xagga militariga marka xaggaa beesha hagu gujisa madaxweynaha ha tidhaahdo isku xusho dibna waxyaalaha loogu soo celiya waan leenahay waa loogu soo tuura annaga laftanana waan ku raacsannahay maadaama wadanka ay ku jirto danta deegaanka ay ku jiraan waan ku taageersannahay beesha ciise inay tiraahdo militariga waxaa nagaga siiyo at least ciidanka asluubta garan maayo kale awood qaybsiga sida gobolka wax loo qaybsado laakiin waxba la sheegsheegayey waxa laga yaaba inuu xaggaa madaxweynuhu eega uu dad rabi inuu iska sii jeediyo marka bal aynu fiirino aad baan kudaynaader ma wax ayaga dad lagu sasa waa ninkanana dhaafo anagu mid baa kuu sheegay beesha ciise weyne shirkay saaka gasho bay ku jirtaa birna waxay ku soo xaadirtay dirdhabe maanta nimankiisa madaxoogii dirdhabe kasoo dhaadhaceen nimankii samaroon iyagu hoteelka la yidhaaho maxaa la yidhaha triongle iyo iyagu hadda degan yihiin biri way timiday dirdhabey kusoo dhaadhacday way tashanaysaa ciisa u madaxa waxaanan goosanaynaa inta dirku uu degoo dhan taasi waa ballan yar ka yar weli awoodda ciisaha iyo qoomiyawaxba kama arag nimankii isaaq waxaa leh wasiiray gurteen waxaa ka jira walaaxaadhaadhaarbaqaateen waa ni oo dir way isku duuban tahay waxaan wasiiradan iyo waxaan anagu ma aaminsanin awooddii ciidankaba haddaan haysan annagu meesha haba lagu kala tagaan leenahay saaka aabayaasheeduna way hadleen ibraahim ciga u hadlo waad maqlayseen meeshan waa lagu kala tegay nin bay waxba kama yaalin nin ka yarna xaafad jigjiga kamida jidwa aqo laba xaafadood buu ka dagaa jigjiga anigu aflagaadana kuma ka aflagaadayn mana caayayo ma ogtahay magaalada jigjiga ima riyaalo magaalada jigjiga hala kala xishoodo dhagaxa la soo tuuro laakiin magaalada jigjiga qolo jidwaaq la yidhahda iskale waxaa kasoo jeeda anigo adaa kasoo jeede jidwaaq waa lala degaa inta degka degto waa lala degaa inaader laba meelinta kalena laga bedel rag kuu macnaynaya soo qaaday maka rag baan soo qaadayrag kuu macnaynaya oo dadsoo qaaday hasarow aad baan ku salaamaya laakiin magaalada jigjiga jidwaaq waa iskale yaa lagu khaldamin yaa lagu khaldamin oo maadsantahay naader waa ku salaamay waa ku salaamay waa ninkii caana ka daadanayana ka daataan
محمد محمود حرق. السلام عليكم حسن. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته نادر. أيوة نالال. نعم في عنا نادر كسر برنامج كات كل جرته. سفي عنا خلص على مالمان ضد هذا تاجنا وخلص على. واحد يجيب الله قات الدعات كي يجيب عركة. ديال يجيب عركة لقوا ما ريا نادر. ها ورنتاوي تقدر تري. أحمدو واحد نسق. برنامج كود دقل هذا اللي نادر. أكو مغلية وأكو بيجيسني. ها وان هلا يا وان هلا يا شغال كوجر شغال حتى أوصل بحه. هاي هذا اللي نادر. وانا صعدة سفي عم بنقول صعدة واحد جرو وحويان إرسا بيوان كو شيءه أو معنى هذا هو أي تاي هذا هو جرو ياقي جوجو أو فديو أو كذا أم قراءة واحد نقطه أنا عن الدون أيو. هذا قف غير دكاغا سوغلو او هرمودكي كو اغيالي انتو قاطو تيفيغ اسكا بدشو عنو داد هاجزتنا او عنو كبعد مركو داميستو مرد على اسكي قترترو حاجنا بحبو دو حاسوح صعون يساو ما ارتميت كيغا قوري قول داد يقسيو سفي عمبان ارتو لسو عدا تاريخ دينا وحوية dadka haday joog taariikh ma arxistaana taariikhdan dib loo raac horta aad u haboona la dadka way iska qanci lahayeen ayiga oo cidna aan la afxumeenin cidna aan la dilin waxa man dadka ay ka tagin yaa horta haboona la dadka markay wada fariistaan oo ay discuss sameystaan waxaan leeyahay wax badan baa hirgeli lahay waxyaabahan hadda waxa ugu badan waxa way waa cadaalada rada ay cadaalada radana waa mad maanta maxaan ku raadaa شعب كمان تكعسي ايه وصور تجلسي ده كمان تاني هلان اي مركب وحوي انا وعنك على صار لي صار افريكا مرحبا ميلا صوتا اه وحوي وسري حوصي ود وان جانس كأدي وحن أن وكالة قيم قادم لهاي بدن شغان خو جرام مركز قول بنكون رجعنا مرحبا يا نادر قف بلقت تجي ماي ولا صاقة علي جو جو قبل كده أنت تقدر سنو والله السوق هذه وحويا علي جوجو من جوابه السلام عليكم عيسى عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أهلا بكم السلام يا نادر وكا قادين هذا سواء كسع برنامج كارو سفرس ايه نيو حال آدو ليا بناي ايه كيلا مقا عابي ارتو ايه انان كو انان في عمبو امركي وراه سفي عمبو وحو ذي او انان يراه وحو ايه ارنش ليدو المديد بانا هاي والالكي بان لدلي ايه والاشي بان لخفتضي غير كيقا سحن لو قلي وحا سوقت كده بعنشي هذا ديبو آخر إذا عم ديبو تصي في جزء وعشرة ورئيس يو بي بي سي سي أي سنة كهر ورئيس قاس واحد قال لك كم شيء كيني عادي جيت تقول اللوج يستيبو كشيء كيني أي ما أنت إسمو برو بلاوي إسلام مركيبا لقت الله وش جاو حلقو الوريا أوكي زين هذا إنه نهاية دني إنه هو مش شرطه إن أمر هذا أي أرامد وصاب بحنا إسا أدقى دو فريسيو وين السياسة هو سيارة هذاك طبعا ده تناول سمائي محل كده دعيي سلصا كل اللي حدي بنبش كيس استاو ايه ده وصافرة مشاهدين تي ايه اون ارف عروتو دي قار كم ده ايان كفالة قاضي واني ما كي عدو قتلك كحريي اون ارف قتلك حريس ويدل اون ارف قتلك اي حريس ويدل كي واني ما كي عدو قراب تقل
ونمكن انت ايضا وقراب تغين سود ورسدين الاتري يكيري فريستين يري هل كاسا نضل كحورين اينا هل كا اف صومالي ما ضل كحورين اينا اف صومالي لدى الى ايبان كوكو داري جيك جيو اف صومالي بيكو حكمان ها ضل كاف صومالي بيكو حكمان ضل اعني وحبكا عهين واني وحلكا هاي استني واني ما انت فايدكو ايان شري oo ay ku dulman yihiin dhinac walba oo jeelogeedeen loo sameeyay oo gabigoodu ay cidla taagan yihiin ayaa haddana kooda hadlaya wuxuu isku qancinayaa ayuu ku leeyahay arday dalku waa ogeedeen arya arwa ogeede war adeer waxan wax lagaa tusay waa xaggee bal waxaad weydiisaa inaad leeban kugu dheeriyo markaynaan ka tegaynin bal xaqiiqda soma hay madaxweyne ku xigeen ayaa isna la doortay iyo madaxweyne ku xigeen madaxweynaha leeyahay inaguna madaxweyne ku xigeen kaynu leenahay waa kow xisbi baa jira xisbigu wuxuu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen inagu guddoomiye aynu leenahay iyaguna guddoomiye ku xigeen kay leeyahay waxaa soo haray waa golaha sharci dejinta golaha sharci dejintu waa wakiilada wuxuu leeyahay afhayeenka golaha iyo guddoomiyaha labaduba waa dil ma anaa ka saami badan mise iyaga iga saami badan ma inaan anigu sheegto annagaa ka saami badanadeeg mise waa inay iyagu sheegtaan oo yidhahdaan waa ogaadeenya adeeg mid kalaan ku weydiinaya markaad intaaba ka tagto mid kalaan ku weydiinaya midda kalaan ku weydiinaya waxay tahay federaalka yaa soomaalida u matela saddex wasiir baa jira saddexdaba waa la garanaya mid kaliya ogaadeeni ma ku jira iskabadaa ogaadeen oo daarood ma ku jira mid kaliya oo daarooda haddaba nimankan qiirada isku qanciyey ee meelaha ka yidhaahda dalku waa ogaadeenya ba waa anagoo nidhaahna bay ka dhigan tahay xasanow adoo inta dalkaa fadhiisato maalin walba yidhaahda dalku waa ciise ciise weeye dalku waa cayntaa oo dhalinyaradeena ku boorgaraamina waxaad tidhaahdaan dalku waa ciise oo cid walba ku boorgaraamina sidaa dhaha adeegnaade waa bilaa caqli dadkani aad arkaysaa wax ay meeshaciisaan kaa dhexgalo ciisaan kaa dhexgalo xoogaanaan kaftamo inaader nimankan waa niman hadal inay waa niman hadal inay wax ku socodsiiyaan doonaya waxaad ku garanaysaa inay niman hadal ku socodsiiy doonayaa tahay waa sagaaro sagaaro ma dilaan sagaaro soo ma garanayso soo lama ugaarsado nimankan sagaaro ma dilaan waxay sagaaro u dilin jigjigo waa la socotaan maalintii cabdiile gacanta lagu dhigay ciidanka federaalku soo galay ee qalalaasa yar oo muddo 3 saacadood oo socday baa ka dhacay maahayn qalalaasihii muddada 3 saacadood oo socday markuu ka dhacay nimankii awalba ogaadeen baa go meesha leh waa ogaadeenya waa maxay oo nelaf way soo googooday maxay bay googoysadahay baabuurtay qaateen way ka kala yaaceenoo somaliland ba heegadii iyo balaayadiiba u kala carartay walaa ogaadeenya walaa balaayo cid hadal haysaa la waayay musheekhdoodii culummadoodii dadkii wax masaajiidda ku jira ee kolka hore masaajiidda lagu daynaya baa soo baxo arinadeerow dalku waa nabad hayaacina soo laama dalka yaad uga tegaysaan waa la soconaa waxaa laga iclaamin jiray telefishanada s t v waxaa laga iclaaminayay inay dadku dib u soo noqdaan hadaa nima ka ogaadeeno aniga cayiga maaha dirdabana dhegayso ciisow dirdabana femi dhan baa lagu gubay oo nimankii oramada lagu sheegaya amba intay soo galeen ay ololiyeen ay weerar culusna soo wada qaadeen baa jirtay ciisihii halkaa degenaa ugama yaacin magaalada kii baala agarka deganaa agagaarka magaalada iyaa soo galay oo oramadii wallaahba billaahi baa kugu dhaarnaye nimankii horreeyey ee intay soo socdeen ciisey middee yidhi bay ahaayeen odayadoodii ogaasidood war maxaa naga dhexeeya halkay wax ka jira warba ciisow noo joogsada markaas waxa weeyaan waa la garanayaa dadka ficil wax ku hela iyo nimanka hadal wax ku socodsiiya annagu hadal wax kuma socodsiino dir haddaan nahay gacantayadu way kol wanaagana waa naqaanaa coladna waxbaan ku dhalinaa may gana qaada ciise xaqiiq wey xaqiiq wey wayba waan kusii yara sharaxayaa bal wixii dhacay inaada waxaynu ogeyn maalintaa waxay meel walba kaga qayliyeen soomaaliyaay soomaaliyeey dadka waxay islahayeen geliyi oo ka dhaadhiciya si laydin soo raaco wallaahi burcay orama idinku imanaysaa wallaahi markay annagana soo cunto markay tan samayso hadda diri dhaba orama uga dhow eeg jigjigadan ay kasoo yaacayeenee gawaadhida ay ula soo galeen 12 gaari baa lagu qabtay hargeysa eeg somaliland xaskeeda 12 gaari baa lagu qabtay puntland waxaa lagu soo qabtay intaa in la mid a galmudug waxaa lagu soo qabtay intaa in la mid a waxaas waxay la yaacayeen ee ay la ordayeen
وأنا ممكن لها ضد بانو سخبي حنين هذاك في ذا مدى ذي وحيقو طلق لانين وضياعا وحب حصدا وبهالا اسما وحب ميل قلق وقرصوما ضد كينا محل قد عدعين ايه والله عقل قيس ليهين ضد قوشة كي وحوي دكذيهين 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 الله صوص صعدا دكذيه ورا ما تيجي يا فلبي وفلي جرم وايس ويجي هذا على يعاوي على يعاوي شقة دوري يا أما الضم بالله هاي ويجي هذا جرم لي هذا ضد كي بحوقة دي جيا إني بلاي صوص صعدا شاكي يربا كل ما قادنا يا قصر ده بوجه مين وحاسو مالو كل شاكي سالي ده ونشر عقال شيطان شيطان قرا ده لأنه هذا الهاي نبوه إيك نفلي وافريني مالو حبيبي ما قالوا يا سعد غير كاستو كيشو الجرائر عقال بابا على يدي وحلو هابين يسيبوا قذية مدو أي وحلو عارفين كورتين يرى ميل مدو وح مدو وقم وغضا طب يتنوح الزو والله يلقى أما قف بيكو تجريه أما بهل بيكو تجريه صاصو إيه برتي وفريس هابين كيو رنبو برتي فلي صبح نماذي مركي أهاي أي عارفين وحلي دي وكي واقي بريش هوا كورتين انتو استاقي بالوارياء كورتين ما وحن كمولي مسوحة نقط مسوحة نقط مسوحة لون نقط هيك وحن كمودي من العدو تاي لكن واحد نقطة كرتين لكن وحن لون نقوم دوني إن المرضى بكبوا كرتين أو أهل غافر يستعد الله أذاك ما أنت شيك هذا وحن مرسى وقيدينه وحن يدين مودي إني أذاك سواء عن نقطين بسواء عن لون نقوم دوني وحن مودي إني إني منطقة الله ما أو أذاك أو شبهد الله أو قرني يا قرني أو فانك يا فرالك يا waxaanu yara dib taageynaa arinta ee waxa weeye ah een mustafa mustafa uu dheereynaya intiisu ka dheereynaya mustafa durba wuxuu aaminay filinkii onlf oo dawladda Itoobiya ku sheegay maanta cadaw gumeysigii buu lahaa inamadii gumeysiga la dagaalamay isagoo onlf sheegaya dawladda Itoobiya waa tii soo magacowday waa ta meesha ku haysa waxaanu aaminsan yahay oo qoraalkiisa ka muuqata maanta in Itoobiya tahay gumeysi cadaw Itoobiya inay tahay gumeysi cadaw fashiladiisi Mustafa intaas ay ku fiican tahay already fashiladiisi way soo baxday Mustafa dawladdan reportkaasi uu gaarayay iminka il gaarana waa lagu haynaya waana loog yahay dhaqdhaqaaqyada uu wado ciidamada iminka ragga uu magacaabay waa ragga ONLF aha ee ku wada jiray duurka waa heshiis hoose oo isaga iyo ONLF iyo ogeedeen ay wada galeen laakiin ma fikir oo ka dhaxaya way ka sumayn ma fulayo heshiiskaasi annaga federaalka la shaqaynayna soomaali baan ogolayn awoodda ay reernimada ku samaysanayaan federaalkan ogolayn cid allaalay cid ogolay ma jirto ninkana halkii cabdi maray uu maraya hadduu filimadan sii wado oo ku celceliyo Itoobiya cadowgeena iyo Itoobiya ay waxa weeyaan cadowgay la dagaalantay onel mustafa waxaa laga doonayaa inuu yidhaahdo onel obay ahayd markii hore jaahiliin bay ahaayeen dadka iyaga nabad u diiday taasoo xilkiisa ku sii haysan karaa eeg taasoo ku sii haysan karaa xilkiisa laakiin inuu yidhaahdo Itoobiya gumeysiga halkay geysay may waa badantii onelef dantii onelef buu fulinayaayo maalmihii dambaysay ee maxaa la yiraahdaa taliska cabdi oo talada laga qaadi doono nimanka onelef waxyaalo badan oo qarinaynaa sheegaynaa beedheeno inta fiidiyowyada media u soo baxeen bay yidhaahdeen wariyaha dalka dadka layseen ogaadeen buu ahaa dadka xasuuqday ogaadeen buu ahaa ogaadeen baa waxyeeshay soomaalida kale waxma yeelinay ogaadeen baa kursiga kaala wareegaye ee taliyayaasha ciidanka sargaalada jaranaalada onelef amarka ka qaad waa jaranaalo meelay ku sugan yihiin la garanayn waa jaranaalo cabdiilo yaadhe afartii ciidan u horeeyay toddobaadkii horeeyay boqolkii qof ee toddobaadkii horeeyay waa saasay buu ku xaqay onelef way sii yaaceen meega joogsaday xaggay ka dagaalameen ayay iska dhabeen ciddoy iska caabiyeen boqolkii qof ee horeysa u saaray tababarka military iyo xaaqdaba onelef aqaladay ku kala jiraan waa niman shaarad iska sito dhuka bariiska iyo garowga ku cuna
فالكون أفلنا أنا أنا لفوا بكلية وحلي وحش كتير يا رجل ورطة أسكو شاقنا ده نيكا وحان قرانا يا رجل مجايدك وانين دورك قرأ نيكا مجايدك وانين دورك قرأ وانين خوريك قاطع وانين إساقنا وعدلو لندلو ويان عبدي عبدي لماركو مامولك قبصدي هبو بها أمني ما كان يماشي كويستين وانا لفت بو بها أمبيد وحاوكو صوصة كيكو عنا نقو المادير كان ناكين يفرديا قرض عنا المادير كان ناكين يفرديا وكو صوصة كيكو دوك مجنان أفريقيا كوكين يفرديا ولا إلتري يفرديا وجبات كو تلقشي بو بها إني وحكو قبصدان إلا نمان كو تلقى للدقال نمان كو تلقى لنا دول حريان وابدان كمالو بكد جرانيان عرفير جاكها بكجريان كينها بكجريان بقول كي قفوه الرئي عبدي لي طوبة باري وولا طوبة باركو يوري يا لقو تجابيه سيه وانا لفنا دقال من قاعاتي بمريين با عبدي دل علو اسكا قبصلي وانا لفوه مقع وحبادت خيا لقو ماولين المادر محادت كو ماولين وانا لفوه مقع وان مقع وغادين ودارين وغادين نما مال مريه وغادين نما دي لمر ملينا شاري مركي الله يا عيق عيسى وحيا لبنا مدد خينا ويدية وانا لف هدي تهجب هدفتا وحسكت دبايسا ومجاهدين وصوت صوت مطي ضرب مركي جيجا لك قحي قال الله صاير صدح الساعة وسعودي وانا لف محيوس وقرمو هذا دلكو بالبادوين محاك تيفيين اللوغي إعلامي إلا راه صوت لا دوك وانا بضي وحمد جيران عدة لك عبسوني يسبوك اللوغي يا عيايه ورسوها لي روك عقامي بيت جيران وانا كريك جوابين هذا ربق بق دودي با حاك وقيبا نجيران نجيران هذا قادر عيسا ميقا قادر كما جواب يعني أنا ربما كل شيء يعني هذا ذي مكوي دي صار ذلك أنا أقعدين يوم بالحسين ترى هذا متشول تبع كاي اللي قبل هذا وينه نقلنا يوم قبل والبلو حال كده كنت أفر حافظات متشرو هل قبل أي قرن يعني أنا كعار ولا هذاك قبل كا أنا كعار ولا هو ذا اللي متشرو هي مك قبل كسيتي لي هذا طو عيسى ما لها معرفة قطرة هذا عيسى ده قرن هو قبل كاي هذاك هذاك مت هل قبل أقعدين لي يلي سهل ماي قبل والبا ugu yaraan ka ay ugu badan yihiin waa gobolka ay dadka kale ku leeyihiin saddex degmo laba degmo ma jiro gobol aan degmo lagu lahayn bal aan fiirso meel walba dhe meel walba gobolada qaarna way ka maran yihiin boo hal kuma laha iminka faafan gobol kuma laha degmo kuma laha city degmo kuma laha gobol diiban leedo degmo kuma laha bal markaa waa yahay gobolada ay hor sheegana inay leeyihiin leey dalka ugaade xignaada qof walba kuma laha وأنا كل سلامة آد بن كل سلامة عيسى نادر وروال النشاق بن الماضي الريال عد بلقى متى جيو علي جو جو مرة بعد بن كل سلامة وحيالا لسكم أولين بسكم أوليان بنت هي برب بعوضة كي قبلين عليكم السلام نادر عليكم السلام برنامج كات كل جتين نادر هروق صار والله قم مغلية ستة وصل والله مغلية ستة وصل قم مغلية الحمد لله رأي رأي جان دوني نكير بيتس يجي جاكو أبو مصطفى ندافو مركب واحد ورا الله هانيكو أنور ترجم تبعي هاي شو تبع تجين هاي مركب حالا ده نقدم بيجون ككلنا كشرنات قلنا واحد على بدل ما كله سعودي خرنا إنه صاف ترمال نوان شعلة لكن هذا واحد وقت إن كريسكي أصلا لقى صوب حي ولا قالي كريسكي لو أنترنيا ودحدو دي نظام كيني كان مستفل ليه جديد كا وماشي لكن سي كذي سلاو كا نظام بسن أو نسكي عدي ليه نظام كيسي نسكي وماشي كوهر ونص روح ماشي لقاه مكابلوح أمر الله يسمونه ملا ولد على دعية
الله سوف تجعل لي بل أنت فرصان هرجين وحود أنا ليسي ما تعلمين وعرمات ذات كل يوريو سيدا بربارتا وبدأ الوين صوب الشيء وقرب ضرر يساق يو أكس عتبة أسوف تجعل السين اللي تجعل هذا نوع ولي بدك فكرين هنا يسوق دكان غير متين يسوق يسوق دكان وبدأ الوين ناشي كجرتي كجشي هذا نمسان واركيو الله سوف تجعل لي موضي لكن ما ملاين هنا سوف تجعل كرتو غلط تجعل النايو way ki ka uslay ku weena bas oo fudud ee hantida haysta ee qolka haysta yaa isagoon jicleen siro dhabir ku tagay marka aanu shi koobayno dareerka filmiga uu maraynayo laakiin waxa uu dhalan lahaa fursad hal la siiyay isagana wax ku analiisay way wax wuxuu arintu quban maaha warishim dhanba meesha ka baxay isaguna waa sitay fan politician ku wanaani ma kursiga fariistay waxa uu dhalan lahaa aduu halan loo beermeyo yaa laga reebinay si cadna codka loo tuso hal la yiraahdo kaagayga si gaar ah weyn oo ku qasban tahay barbaartii iyo dadkii kale aan dugaadanahay hadii looga tanaasulay kursigii oo fursada loo siiyay hadana waxa ku waajiba inuu marxaladii meesha soo maray iyo sida uu kala kululaayay iyo sida loo kala haboonaa dadku isma jiraan nanna muskay ku jirtay marna si bareeray ugu hortagay marka qoladii muskay ku jirtay qoladii sida bareerka riskiga uu gashay inay meel wada istaagaan tun la aqbalaya maaha annagu maya annagu waxaan maanta ka dabaryeenaba maaha oo beesha dareed oo dhan baan yaan isku duubanahay waan soo golahay waan isdaba joognaa maanta maanta anigu haddaan qoodir oo dhan baa goys gobolka city ma inta degmeen inta degmeen ah horta bariyada ma meesha way hadal ogaadeen filinkan ogaadeen iyo bir ingiriiska u bixiyay iyo waxay kala saar waayeen malaha yeenay ku leeyihiin in lala dego laakiin taas oo kala cadaato waxa ka garanay saafayeenka oo na lefta hadaladu bari goor ku hadli jiray soo deerniyato kuma hadlo isagoo shar dad raaciyaayo ilaysay inuu si janaqaal u hadla oo jinadu fiirsateen afayeenka dhowr jeer oo hadlay oo meel dhowaan dhageysanayay vocabulary bari goor oo isticmaal jiray ma isticmaalo waayo waxa xaqiiqadii u soo cadaatay in inta ogaadeen yahay haday doonayso deegaanka Soomaalida Itoobiya haday doonayso inay hoggaamiso waxa uu cadaatay inayna ka maarmeyn beelihii Soomaaliyeed ee kala dhano degay meesha way waxa uu filan sinaad sheegayso beel kasto intay ka degto jiraahda ay aabaan intay waan u xurbanaanahay ogaadeen qasab wuxuu ku noqon doonaa intuu ka degayno xukuumo Itoobiya Itoobiya waa federaal war jigjiga todoba kala qays dir haday goodo jigjiga todoba kala guhi nimanka jidwaan qeyraha barabaagooduba meesha ku haystaan xaqiiqadii la sheego meel ay khaas u degan laba gobolba jigjiga ka degan laba yoro degmo jigjiga talaagta Soomaarig laba degmo jidwa ka degta inta kala dhan waa lagu haystaa waa lala degaa waa lala taraxaa ee curada madaxdii waa la iskarka madaxdii baa iyaguna gacanta soo fiiqday ii soo gaabi aya maruna ku soo gaabiyo ka kalena waa dulin ku yar duro arintan horta waasta ninkani waxaan oran lahaa horta bal waqti hal yar siiyo waxaan waa la iska garanayaa aad sheegayso isagana u dan maaha inuu barbaartiga dad la mira aw in yoreeyo isaga u dan maaha haduu runta haduu run ka tahay uu siyaasadda fahmayo u dan maaha isagu albaabka haduu galo wax foolxun baa kaga soo bixi ilaa waxaan ku dhahay waxa uu qabtay annagu ciisa aadna 15 cishaa u qabanay maanta rashid ciisa ka subax ciisa bilaabay beesha ciisa yaa yaa ka socda ku soo qabtay letter direct in loogu dira qurux badnay in message iyo media loo la hadlo ma qurux badna waa ninkan letter oo direct ah in loogu sheego qurux badnay warafka ciisa ku hadla waxa si fiican isaga u gaaro warafka ciisa ku hadla 10 jeer isku xigtaan halka ka dhacay anigu waa fahsanahay haddana sidii in ciga iyo dadkii masuuliyiinta barbaartu waxa qurux badan letter si kaleera in horta loo kaadi badan loo gol badiyaaba leedahay in si qurux badan letter qurux badan loo dhigo uu kaagan si cad loogu sheego aloqlaal ka bacdi waxa la arkay ma inay ogaan ka tahay ama daacad bay ka haydo wabaaq uu ka soo jawaabiyo shir uu la galay laabka xaariyo suuriyoya laakiin mid labaad aan doonayna halka ka faa'iideysto ku daraa waxa weeyaan in sida dhaqsaha ugu badan la kriiskan Soomaalida dhexdeedu oo fareerkaygu u soo xirmo waayo pression kale waxayna haysta Oromia ayayna haysta hormad waxay isku dayaysaa iyo shaarka abiye xiran ee dhe inay ku faa'iideysato carab badan bay qaban aradana waxay doonayaan frontierka ugu dheer Soomaalida la wadaagan markii waxay doonayaan kriiskan iyo waxan xataa imi Oromia uu kontrolin kari laayay la yaabiye iyagoo shaarka xiran bay isku dayayaan in zone frontaliga in wada degelin Soomaarkaysi ha ayay isku dayayaan dadkii inay ogaan u laayaan dadkan la degelin ogaadeen taawo muqa dadnimankii ogaadeen taawo muqato iyagu dulboobkoogi la wataan walaaniga horumara waa iska dhabayaa de ogaadeenna waa iska dhabi iyaga ku lugay gebi waa la iska kariskan kriiska horumara baa ku ayaa noogu kariskan iyadna wax kula kariskan iyadna wax kula bay tiraa Soomaalidu
المجتمع أكبر مرة هو ولا سكبل لا يكريش كو وقاعد السمية بقى يلعب كل ساعة دري ها وقت هاي وقاعد هو حرام الله تناية وطبعا يجي ماكو سلام هنا در وارون ها كريس كيس أوجي وجان وكريس كيس صوص سمية يسوي ها يا وحصل النوجو عن ها وضم سنت هاي حسن وضم سنت هاي وضم سنت هاي الكا كسي وضولا ومرسي نبيل علي نبيل علي السلام عليكم يور برادر ان هذا وافعنا برنامج كهرباء وسعه انا قاده ان هذا اديت بض ما سنتي واني انغو ان هدان نهي بيلها سي غد بورسي يا اساقه يا كشها يا جارسدا يا غادسن يا بيمال وحا انغ هرمود سياسه ايتوبيا نوغو هاناي بيشا عيسين تولكن هيل يهو ينف يمال نو لغرب تاغني وامان صفقنو اي ادان او قبسونو ogaadeen budget waaq boo maanta absamay isku noqdeen tol iyo daarood bay sameysteen marka in maadareyaalo haddii xabad ridaan anagu garabkiina noo dhinac kale u kiridana in laga baqayo iyo deegaanka lagu joojinayo ma jirto shirki dira dhabana waan la soconaa inuu meel wanaagsan marayo waan la xiriirnaa xasan oo ma garad ah shirki saaka tabadii laga maanta ciise ciise maanta kaliigi ma harban ku sheegayay ah wallahi wa billahi wa tallahi daroodno waxaanu sheegay inaan ciise maanta kaliye ahayn anaga la dhalanay anaga ay garab kooga taagan marka ay aadare inigu hormoodka siyaasada deegaanka madaxweynaha inigu noqdo anaga ay nisiinay wasiirado dhan qaata inaadar waxa jira nabiilo waan ku waramo ninkan imika duri daba doonay inuu dulbalaabsi sameesto bob wax sameeyo aan toobsanaya saami qaybsigiba iska wada aan toobsanay horta kursiga uu ku fadhiyo hadii hoos loo eeg cadaalad ma maahaba waa madaxweyne ku xigeen waa madaxweyne ku xigeen waa kusimaha madaxweynaha maadaama uu madaxweyne ku xigeen ku fadhiyo uu kusimaha madaxweynaha yahay waa in nin ciise madaxweyne laga dhigaba maxaaba dhaka uu durkin maxaa uu durkinaya dhaka kusimaha madaxweynaha maxaa uu durkin oo madaxweyne ku xigeen kala loo qaaday nin ciise madaxweynaha ha madaxweynaha waan ku taageersanay anagu hadaan nahay beelaha direed ciisay nin madaxweynaha noo noqdo waa sida nabiil maxaad oranaysaa san waa wax leeyahay barbaarta waxaan leeyahay aw bare waxaan leeyahay dambal dharunaaje waxaan leeyahay meesha la yiraahdo biyo kulul ee arabi loo yaqaano gaashaamo xarshin dhammaan deegaanada dilku degan yihiin oo dhan waxa la leeyahay barbaarta city ha laga taago calamadeedu ha la taageero oo ha loo soo banaanbaxo anagu barbaartan nayba nabiil maxaad u aragtaa inaad arsiyad u aragtaa quwaddan military uu gacanta ku wada qabsado uu saami qaybsigiiba isagu gacanta wada gashada dhanka ciidamada militariga ni hore ciidamada horaa dadka loogu leeyay ciidamada ciise waxaa kaga maqan rag fara badan baa kaga maqan iyo haween fara badan waa ciidamada dadka lagu leeyay weye shalay waadinku dadku ku xasuuqeen maantana hadday ciidankii gacanta ku qabsadeen mid aanu yeelana horta taas maahaba bataata mid la yeelayo oo loo dul qaadanayo ma haynaadeen wixii shalay wax ka daran baa socda absame wax la yidhaah baa socda absamena wadanka kama talinayada inaadeen deegaankooga ka taliyaan intaas aanu kusoo gabagabeynayaa shirkaasi shararkaas socdana ka hor dhici mayno aad baan u maadsanta waa maadsantay aad baad u maadsantay nabiiloon ku salaamaynaadeen qof laga timigu maayo waa lasoo wada qaadaya dadka Zainab Caarey war waa nimanka naga yaabiyeba maba lubatee maxay leeftaa weyaan isagiiba xaq meeshan kuma fadhiyo oo madaxweyne ku xigeen ahna ku simaa madaxweynaha weyaan maadaama ma intaa buu leeyahay ka gaargaarsii asalaamu calaykum Zainab calaykum asalaam xasan oo walaalo waan ku salaamay kuma dheeraaday in yar baan ka hadlayaa waxa ka hadlayaa caawo dhan ba hadal qorbaatay Soomaaliyaanu waxa hadlayaa Soomaaliyaanu waxaan leeyahay gacanta isqabsada dir isku wala tega waay cadow baa soo weeraraya meesha sida loo arkayo waa cadow cadow weeyaa weyn ma garan ciiso quraata maaha dagaalku
وصوماليا صوماليا وديرو قعما يسخبصدا او عدو قالا دقالما او سوريت كرسدينا انا قنا واقرب جوغنا سيتي بربارتا سيتي اي نولو بان لي اي حسنو واقرب جوغنا والالو اي انا ايجام باكو درسان ما واير ديجي ما يرد قاقية إن شاء الله خير بنقول لكم دم بينا مرحبا أنا رأيت بخو السلام يا بقى بحي قف بلغة تيجي ما يكون يسوي معارضة يكون محافظة ولا صوبة قاضي وحي بين لبوفيو بها ولا لبوفين وحي دون هنا كني كيراي يريروت كلا سجل لفتيجي سحمد ده اللي جد جبيه ضاني ولا جد جبين ناصر السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ربيس قصة على برنامج كان هذا ما ذي مقشة ما قطص أوكي إني حاجة ده ما قصو قاريها البرنامج كان قصو أنت ورلسو عن مدقرن أي الو ما كو مقلا يا ناصر ما كو مقلا هذا هذا ما يجي كوسي داي ها هلا ناصر فرحان موسى دي انا كسو قادني ايه وحا وي وحبا الله اسكو قارين ماي الماضي الريال عد هذا هذا الكو مامولي كرتان عدة هذا الكراسي كذا قاضي كرتان كذا قاضي نقول نقوله إن باش هديت قام بنقانا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما مغلسة توس بانكم مغلية برنامج كود دقل وريو ميل بانشي فاية جوا وحويان فيديو قمسه وقول كريه صاحب حتى يقرر اللي هو مدو قابك وادل مدو قابك وادل أرد أد بان أد يا أد بان كم السلام هيا برنامج كاد ودنا وحويان وبرنامج أد وقيمة بدن ما مغلسة وأكون مغلية ستو سينادر ها إنا دير معانا أنا وحويان ديقا نادا سمكا سوچيهدو حقا وقاذينكا يو حقا كلاتو عيسى مينة كما سوچيهدو أي لكن أنا وحان ربا هل كان إنا معناها كلمتك سوچيهدو وحان كسوچيهدو وحان ليا هاي ولا ليالو ولا ليالو صومالي دا يعني لكلا قيمين walaal yaalo yaan Soomaalida la kala qaybin dibba soo socda dibka soo socdana waxa weeyaan 91 ayaa Soomaalidu khaldantay oo waxa weeyaan tigreeba qabsaday oo naagaheeni dilay oo dhibaateeyay oo inay ilo adeegsaday maantana waxa weeyaan mid kale to oo ka qunbaayay mid oo dulbalaar si wada hey soo garanaysid hey dulbalaar si buu wada anu gobolada Puntland ba ka soo jeeda ruuta markaa ku sheego hay nader waxaan ka xumaahay dibta soo socota aad iyo aad barugo xumaahay oo gubanay sida Soomaalidu isku mashquulsan tahay oo qabiil xun oo qurana oo urahay oo baqtiya aad ugu dhex jirtaan qadiyadiina aad u baabineysaan hay war dalka difaaca dalka marka difaacataan oo roma banaanka iska geysaan waxa weeyaan nool bed deegaankiis asagu ha maamusho hadhowto meel hal isugu yimaado soo garan maysid laakiin waa kan hadda shalay to radio dad baa lagu laayay dirdaba lagu laayay dadka dirdaba hadda waa waayo hore Soomaali baa lahaan jirtay boqolkiiba boqol Soomaali baa lahaan jiray waa loog yahay ciisa u badnaa iyo xoad quliye kale tabaxay dad noocaas u badnaa maantana waxa weeyaan boqolkiiba boqolkiiba todobaatan amxaare iyo urama qaatay waxa may qaaday ka saasa loor rax loor rax loor may wallahi waa Soomaalidu Soomaali gacan waxba kuma jiraan abow walaale Soomaali gacanta markaan u hadal rabila hadalan kula hadlay dadkiina dhalinyarada oo u baxa waxa weeyaan iska daaya qabaalada Soomaaliya qabaaladu ku baabaday oo ever ku noqotay oo 30 sano ku baabaasan meesha kiriyo maanta nool waxa weeyaan kiin ka shanaad way in kasoo gumaysay gacanta ku hayo war Soomaaliya anuu waxaan talay ku soo jeedin lahaa Soomaalida yaa la kala qaybinin Soomaalida yaa la kala qaybinin anuu intaasan qayb waan ku soo jeedin lahaa tal ahaan ay inaadir wa maasanta hal su'aal inta hayga bixin halkaa ay saarno ku dhawaan yar sheekaysanayna waay waay waaba sheekaysay waay saaxiib waxa weey saaxiib waxa weey Soomaali isku duubnidu waxay ka imanaysaa iyo Soomaali jacayladu waxay ka imanaysaa markay Soomaalidu cadaalad wax ku qaybsatay ay cadaaladu dhex taalo iyo isjiclaadaan dadku Soomaa waa sax waay anigu maanta waxaan arkayaa inay oramay soo weerareysaan arkayaa Soomaa
وصح بشي وقادي إنه وحيرك سيني أورام وير قصوتها سوما وصح مركز أنا جو هدان ركينة أورام يسوى رأسه واحد دان دانسية واحد دول دولية واحد محل رايح تقدم وقادين ولا هي مجرد وصح لكن ما كي وقادين واحد كنت رجلا يعني يجو إنت أورام كسوق قادم ما إنت خلينا قاطان إذا جسنا هذا مال إيران مجرتو أنا كمات مات مال إيران مجرتو مال إيراني مجرتو مارك أنا كمال إيران مجرتو يا واحد على الرجال لا بوتهاي أنا كحق النهاية بيجا بوي حق النجيلي بيجا بويسا لا بدي ولا ببحال بيجا كلايستا وقاعدين نبحال بوقدر بحال وقدر وحويني نادر هذه كوا أقل عليه رحم وقتهاي نيو طيب سجن ندح جل دقي ندح دقي أنا كي غير كاس ندح دقي مدحويني جديد كي الله دورته ولي بعد على الدرة ما يشل لقول دقي حسير حركة دستور إيتوبيا كبحسن وليبا ماشا أوفرده حالة وحسن ودي ملتري أدال قبال هذا بيال أفسما لروسي مارك هاي نادر مقرما سكايقا مستيساقا سكايقا إيش هاي نادر والله إنه هو حاسوال وداد بضبع نباساس قباح بس أنا مارك هنالي أنا مارك هنالي عدالت باي بيغضة أنا قد عدالت باي بيغضة واصح واصح عدالت بارنا وصوه مالك ها عدوان سكعلي لنا هنا هذير هنا هذير عدوان سكع دوري عدالت وحنا أبو قيمة لنا يجينا بعي كورين وار عجالت بس كوغادين يا الليرا ايك باي عدى استيب وار دلكان دلكوغادين يا الليرا طلق عاني بطريدة ورما واكع عشن لكن كوغا يجي ورما أكوك لبحان حسنو من مربتا برمى دوني سياد دل كان إلا حروب عدالة ميليو دل كان مربتا إنو عدالة هلو ها وإن أمحارو أن كما ضحبانانا وايو دل كان قيبيو حكم ويا معاني سياد مركي عبدي إلي وحويان تيبي ألفا كوشقي السنسي وعيدا أصامي السي ولي رسومالي الله أي. سو قرمي سي كان لفتكي سنة أراما كين ستي وقاذين كان لفتكي سشالي هادا وايي حسوقي يغا iyaga ga dhexdooda xasuuqa isku sameeyeen waa ka badnaayeen Soomaalida kale ee ay soo garmeysay hadda kelinka shanad waa markii leedo gobolka doolo ma jirteen iyo harti badan baad degaho dawladda waxba lagama siiyo ay waxa siiyay midna ma jiraan dadka xukunka isku haysta waxa waa inta gudaha ku soo jirtay oo jigjigay iyo zoonkan diridhaba iyo u dhaw ba xukunka isku dadkii dawlad joogay oo waliba degan aad u ballaaran ay oo soo garmeysay wuxuu beesha ridciyan ay ku jiro oo hartiga kale ay ku jiraan majeerta kale ay ku jiraan waxba lama siiyo ay laakiin dadkaas waxay arkaan dhibaatooyinka gubeysiyo meesha taala oo foosho xun bay arkaan oo foosho marka anuu waxaan qaba gubeysiga kala qaybinaya oo dhibaatada wada oo marna oromaysan marna tigriyaysan inaynu meel uga soo jeesano dadkan Soomaalida in la israacsho in other Somali sidee ku midoona ogaadeenki iyaga ay garaacayaan iyagii baa weerar igu haya iyagii baa dagaal igu jira iyagii baa garaacay iyagii baa boobayee sideen markaas ku eegaa waxa anigu talabaydan ku sheegay waxa weeyaan reer ka leeyahay ogaadeen Soomaalinimo way diideen waxba ma qarinay haye ni ogoliji ogaadeen ay kaga gacan sarreen ka sarreen duko ogaaday kuna yaa sheeganayaan ha sheegtaanay anigu waan guu yaa labada waa isku hayna ha inaan go'o oranigu waxay la goona ma ogolo haye oo adeebaad u jahay yaa halis nu qorayaan ee war war cadaalad nagu maamul weedhayd waxa weeyaan war cadaalad waxay noogu qaybinaa dar bas hada wasiiradi ugu waas insha Allah qay cadaalad ila cadaalad aan soo celiyo ilaa cadaalada hanoo soo celiyo laakiin waxaan hubaa hadii aanu kala qaybsano oo Soomaali ay kala qaybsanto oo ciise meel u kaco oo ogaadeen meel u kaco oo Soomaalida kale tu Soomaalida baa deegaanka degta ogaadeen kale deegaanka baa degan Soomaalidu ay kala qaybsanto oromo arrinkaas waxay u tahay guul bay u tahay hadda dad badan oo oromaa baa hadda in dhageysanaya guul weyn bay u tahay waayo waxa la Soomaali midowgeeda Soomaali oromay dhageysanaya waxaan u sheegayaa inuu dirgoay imi kanu sheegay ibn durgay dir oo gaay oo iska celiyaga nimankii ogaadeen kolka qalaas uu dhaco jigjiga ka yaay oroma iska dabaan imi kadan oroma waxash maalin baa tiriya niyaro dibadda joogo soo hadlay waxa uu sheegay jigjiga dhexdeeda in oromadu ku leeyneysa wuri maxaa la raay Soomaalidi koode ha kolka ariga dib dhaco oroma iguma leeyso aniga cabaad kaygana lama maqlo
oromay dishina leegama maqlo oromay garacdeena leegama maqlo dagaalka warka soo qaadana waa iska daba dawladuna xaqoogoon bay ka timaada heshiiskuna dhaka oromada uu ku yimaada cidna aanu uma tala saaranayo cidna uma daba fadhiisanayo oromada saas kaga dhibi laha si fiican ba oromadii ciisuus ka yaqaanaan si fiican ba dirti oromadu isku yaqaanaan waa dad wada dhashay waa dad isku duuban ambayagaas gumaadi ambayaga heshiin laakiin nimankan ogaadeen ay mari la'dahay xanuunka oromadu ay ku haysa eed sheegaysid imika nimanka ogaadeen uu dibqilaaya dhulka damqaya iyo inay ciise booban ay soomaalida kaliya dirta wax ka qaataan ay dalka iyaga wada qabsadaan ba damqayse weerarka oromada ku soo hayse adiga kuu muuqda nimanka ogaadeen uma muuqdo marka inaad arkay matayda baad dee hal ku jaban matayda ay hali ku jabantahay inaad arkay anigu waxaaaday rabaan boob hadday rabaan boob ku kala qaadanayna wanaag hadday rabaan cadaalad noogu qaybiyaan leyanu bas intaa ma dhaafsan xaasanow xaasanow waxaan kuu sheegayaa anigu taladeeda ugu dambeysa waxaan kuu sheegayaa soomaalidu inay jabayso oo ka hadday kala qaybsanto waayo oromada hadda aad leedahay shalay ciise way iska celinaya shalay oromo dad masaakiin ay ahaayeen laakiin maanta waa dowlad wey shaar dowlad bay kuusoo xiranayaan waana ku leynaya waa ku dilaya ku xisaabtantaa waxaa marka kuu fiican oo ku wanaagsan kaaga xun wado markaas idegeysa inaad su-aal qoro miima ku weydiinaya ma oromaa kugeynayso oromaa ku garaacayso iyaan kuraasidaydiba ogaadeen usiiyaan maamul ogaadeen u hoos tagaan ogaadeen cagihiisa hoos galaa sidaasaa rabtaa maragg waxaasa wada ragg isdhiib bay iga rabaa waxaygibay qaateen waxaygibay iga horaysteenmay isdhiibay sida walaalnimada halaysku raaco dowladdi waa dhiman tahay wasiiradii waa dhiman yihiin wasiirada insha allahu tacaala wasiiradaas faraha badan baa ciisaha iyo diriyo wixii la siin karo la siinaya laakiin qabyaalada alo waa ku maqlay waa ku maqlay in baan la hadlay xaggan joogay ha ay hadal marka waxa weeyaan xasrow xaalad waxaan arkaa xaalad adag in lagu jiro xaalad aad iyo aad u culus in lagu jiro baan aaminsanahay baan arkaa anigu haddii soomaalidu kale qabsanaanta aysan ka bixinna gumaysi baa qabsanaya gumaysi midkii uxbaaba qabsanaya dhulkana dhulkana hadda soomaalidu isku haysato oromaa la wareegaysa waanan arki doontaa kasab bay sababtoy tahay shaar dowladeed bay kuusoo gashanayaan hubkii bay haystaan dhaqaalihii bay haystaan soo garamaysa haddaadan sida tikriga aan la isku duubnaan iyo qolyahan kaleeto maxaliga gobolladan kaleeto state kaleeto ethoobia siday isu haystaan aan dowlad la noqon oo la midoobin oo laysu dulqaadan oo wax kasta soomaalidu aysan isugu dulqaadan gumaysi adag oo adag oo adag oo adag baa la arki doonaa taarikhdaas meel ku qor meel ku qora inaader waxaan ku yidhaaha inaader haddaba sidee la yeelay nimanaan waxna iska dhabayn waxna iska dhabayn nabad ma ogolayn baana yaana haysaysanaaye nabad ma ogolo waxna iskama celinayaan soomaalinimana ma ogolo nimankaas sidee lala yeelay hadallama mare waxa weye inaad waxaan kuu sheegay mid baan kuu sheegaya waxaad wasiiro badan baa hadhan ani wasiiraha in laygu maaweelin wasiira in laygu maaweeliyo ma doonayo waxa weye shalay markii nidaamkii hore la qaybiyey taliska commissioneerka anigaa madax u ahaa aniga ahayd maamulo ciidanka saami qaybsigiba hadda kuu sheegaya maxaa leedahay ciidanka asluubta taliyaha asluubtuna anigoo ciise oo weliba dir oo ciise ka siyaabu ahaa labadaydii kursi markay qaadeen nimankaasi oromo iyo isku duubni soomaaliyeed ma eegeen sababteen anigu ku eegaa marka marka isku duubnidii iyo weerarka oromada ku haysa ay u muuqan weyday ay kuraasidani u muuqdaan ani sideed ku rabtaa inaan oromo oo dir ah oo wada dhalanay oo kolkaan doonana islaynayno kolkaan doonana heshiinayno sidee ku eegaan iyaga wax u dhiiba ma waxaygi baad leedahay ka had haddii aad ilewaxaaga ka had oromo ma dir baa ya oromo dir miya oromo waa kushutigbakushutigbaay dirta oromada waxaasoo dhan kushutig baan iskugu tegnaa marka waaye waaye nabigeenna waa wada degaylaaaaa ka dhigo may waxaan doonay inaan ku fahansiiyo halkay sartu ka qulusan ee meel la aragtid baan rabaa war anigu cidba duulimaadku ma yihi cidna ma weerarayo cidba baad ma doonayo waxaan xaqaygahayn ma raadinayo xaqaygii baan rabaa soomaaliba xaqaygii cunaysa niman ogaadeen leedhaa waxaygii cabayo nimankaasaa le waxaygay siiya haddaad isiin weydiinna anu qori baan ku qaadan xabad afkeed baan ku qaadan dir baan leedhaa ciisaan ka ahay cidna uma daba joogsanayo siti baan goosan inta dirkuu dadaan goosan baaba aana isagay u daran tahay isaga unbaa markay jigjiga wax ka dhacaan qaxa anigu kama qaxa dhukayga markuu dagaal ka dhaco
dirdab qotan jarbu dagaal ka dhacay shilni la qotan jarban anagu horumay isku qabanay hal maalin kaba bixina dhukayga waan caabas caabiya dhukaygana waan xoreysta wax jigjiga ka qaxo dalalka kale looga yeero oo Soomaaliland iyo dhukaa kale gala waxa jira nimanka ogaadeen leena jigjiga dooga waxba yaa isku qarin qolkaas waxa weeyaan amba niman rag ah noqdaan oo wax iska dhaba oo waxna cishada dhukooga ilaashadaan anaguna dhukaygana ilaashan weynahayn haday sidan yihiin saami qaybsiga oo golaadaan Soomaali gacanta timaado dadka si cadaalad wax ugu qaybiyaan anu dulun iyo baadil midna ma wado inaad aad baan ku salaamay wixii guleeyay ku furay waa dambeeya aniga laakiin waxaan hadda ku soo gabagabeynayaa waxaan leeyahay soo kala qaybsanaantaan Soomaalida waxa gaaraya dhibaato weyn baa gaaraysa intaasaan ku soo gabagabeynayaa ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaalida inuu ilaahay tuso dariiqa wanaagsan oo saxda oo xaqa iyo cadaalada aad baan u mahadsantahay xasan waan ku salaamaynaa aad baan ku salaamaynaa waay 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 inaad nabad أنا سوق سوقبته أس أنا سمعت جوابي سعورة له وانكحوا معي أصحابت كلامي يرد أدعي حسين عبد الله علي السقل حسين عبد الله علي السقل عليكم السلام ورحمه الله وبركاته كسو دو برنامجك والله وان دو هي ادي برنامج صف سنه لبا هي سنه يقرا الله غدال دا دعمان كسو قادي ديبا كسو قادي عرادو دود با سوتا نيمان با سوي كيرلا او غعما سو تاغيا شني لا يو وحان مقلي ايدنكو كهادليا ان سومااليدان ديغانكا سومااليدا واخ قيب سيغيدا اريمها سميا وا اريمها سوم كما بحسنو كسو okay ina adeer waxa weeye horta dadka Soomaalida ee Ethiopia haysato ama ay gumaysato dana badan ba ka dhaxeeya mana ay kala maarmaan sida Soomaalida meel kasta joogtaba ayna u kala maarmin ay deelweynta Ciise la waxay dhahan wiil Ciise iyo wiil ogaadeen wiil uma dhaxeeyo ay ma garad ay taa waxa weeye marka majority-ga dadka gobolka dega waa beelweynta absama weeye guud ahaan iyadoo aan kala qaadaynin ciisana waa beesha labaad ee soo raaca waxan dir iyo daarood wax looma qaybinayo waxa weeye ciise oo dir ah iyo absama oo daarood kamida ayaa maaragtay majority-ga deegaanka Soomaalida dir iyo daarood wax oo yeelan dad baa ayaamahan waxa ka shaqeynaya magarad waxa weeye marka in si fiican wax loo qaybsado ciise uu kaalinta labaad ahaado absamana kaalinta xigta uu koobaad u yahay maxaa raadahay dhul istiraaji oo muhiim ay beelweynta ciise degantahay oo dir dhabi ay ka mid yihiin ayna ka maarmin walaalaha kale oo deegaanka oromo iyo afar cid heel ugu dhow ee ay inay kaashadaan ay tahay dadka kale ay sheegayno waxa weeye waxa aan ugu baaqaya marka dadka halkaas degan inay tartamin inaad waxa weeyaan horta anagu Soomaali nacay ma niin Soomaalina ma diidanin moogtay taye laakiin waxa sajacalay waxa weeyaan wax la raa cadaalad xaqsoor ee cadaaladaysan iyo nidaam fiican oo dawliye ina la helo sax Soomaalina inay isku duubnaato sax
waxaas waxa keenay cadaalada keenta waxa weeye buka iska bada ciise anigoo laan hoose buu dhaadhicin dirbaanahay iyaguna waa daarood ee kursiga madaxtinimada qaatay madaxweyne ku xigeenka qaataan amba iyagu madaxweyne madaxtinimada bay qaateen madax ku xigeenka ay siiyaan sax ee maaliyaddan helay ciidamada ha qaataan taan helaba teeda ay kan baan helay ka kale dhigiisa kan baan helay ka dhigiisa taliyaha koowaad waxaan helay ka militariga taliyaha ciidanka militarigaan helay taliyaha isluubta ay siiya ha qaataan eeg haddii cadaalad laga shaqeeyo nidaam cadaalad iyo wax isdaafsi khayr ku jiro hadduu yahay waxa weeye awoodda intaan anigu helo tay qaato maay teeda laysiin mid markaan anigu qaato mid nin dira qaadan mid nin daarooda markuu helo mid nin diraa la siin mid nin daarooda markuu helo mid nin dira ciidanka militariga la siiyey commissionerki baa la siiyey daarood baa qaatay taliyaha asluubta waxaa helaya dir baa helay sidaa haddii wax loo qaybtamo madax ilaa mimijo sidaa laisku gaadhsiiyo wax anigu caawi beriba raalli baan kaha waxaan diidanayana ma jirto laakiin waxaan diidanaya waxanin kuwaytaal sheeganaya markuu ninku waxaagii qaato waxaagii bursado xoogii kaga qaad bayla tahay ma ogtahay arrinkaas wax weyna warkaala itaali kaga qaado waxweeg aniguna waxa weye dowlad baa noo dhacaysa dowlad federaal leedahaa jirte intayda aan anigu leehay baan goosanaya haddii baadil kale ogaadeen aan u leehay iga qabta walaalayow absame absame baadil kale haddaan u leehay iga qabta horta waxa weeye ciise meesha deegaanka soomaalida madaxweynuhu kasoo noqday cabdi jibriil abubakar baa madaxweyne kasoo noqday iminkana isaaqna waa kasoo noqday ciid baa kasoo noqday waxa weeye soomaalida waxay dhahdaa wiilkee ninaan kuu rarin iyuuna ninaan kuu furayn iyuuna kuu rarin mahmaha saasaa jirtay walaalow isaaq oo aan magaranaysaayey dirdir soomaalinimaba ka baxay oo halkaa dowlad gooriya ka dhistay oo hadda ujeeddo gaaro ay leeyihiin ay usoo yaacinayaan dir baan nahay dir baan nahay dee waa dhukiisii wuxuu iska dhistay dhukiisii deganaad iska goosto iska dhistay iyuu isaaqayuu duulimaad ku yahay cidba duulimaad kuma hayn adar dhukiisii uu iska goostay dowlad soomaaliland leedhaa iska samaystay uu ismaamulay nabad buu iska dhaliyey taa kale laisqarxinaya shaqo kuma leh cidba weerar kuma aha inta lagaga xumaadana maaha waxa weeye ta labaad aan kuu sheegayo ciise weligii madaxweyne ku-xigeen hadduuna madaxweyne noqon madaxweyne ku-xigeenka wuu heli jiray adoo weliba deegaanka walaalow hal gobol adoo hal gobol ka degan ya oo gobolka shiniila degan ayaad maaragtay madaxweyne ku-xigeenka haddana lagugu sharfi jiray ood noqon jirtay war saaxiibo wax waa lagu ogol yahay adoonioma waxay kula tahay nioma waxay kula tahay madaxweyne ku-xigeenkaina baadi laygu siinayo ma laygu marti sooraa madaxweyne ku-xigeenka may xaq baad u leedahay dadkaayga dhigi wax laygu martisooray martisooriyeyn maaha madaxweyne ku-xigeenku xaq baan u leehay saami qaybsigii u horreeya dhuka xeerkii iyo dastuurkii etoobiya yaalle waxa weeyaan waxaa lahaa toban wasiiri ku dhowaada afhayeenka baarlamanka anigu ahaa madaxweynuhu anigu ahaa waxaba waxaan maanta ay beesha absame ay ku wada meer ay isku soo meerisaba anigaa inta u fiican lahaa inaader xaq baanay siiyey xeer baanay siiyey duulduul lama wadaanu hadda mid ku darso nidaamkii hore t b laftu ay hogaaminaysay annaga waxay naga dhigeen dad mucaarada oo dagaal kula jira meel kasta beesha aan isla degannahay een absabo ahayn bay magaranaysaa ay waxay samayn jireen bay la shaqayn jireen absamahana way caadaadin jireen ma garanaysaa laakiin xaqiiqdu waxay tahay sagaal gobol buu deegaanku ka kooban yahay sagaal gobol buu deegaanku ka kooban yahay toddoba inaan majoritiga leeyahay waa hadal la-aan waxa weeya labada gobol ee liibaan iyo shimiil absama faafan majority ka ah absama dhagax buur majority ka ah absamaa gobolka qoraxay majority ka ah absamaa gobolka doonlo majority ka ah waxay dhahdeen absamaa ya jigjigada dhan jigjigada idile caasimada ee maanta beesha jidwaq leedha ay sheeganayso laba degmay ka degaan laba degmo inta kaleo dhan waa lala degaa samaroon baa la dega isaaq baa la dega jaarsaa degta akishaa dega jigjigana haddii la eego asalkeygii akishiya jaarsaa lahaa waxba yaan taariikhda laga sinaysan waxba yaan taariikhda la tirtirin
waxa isku dayisini ma keenaa taariikhdi baabisiin taariikh kale jidid oo abdiilay ku saleysano ilayay leeyraa taariikh ilayay leeyraa iyo doonisin malayna jil dhuka ka sameysin in hadeer waxba hana dibina hana kadeedina taariikh baa qoran waxa waan ognahay heershinila waxaan dhihi lahaa aru heershinila si khaas oo laadaya dad aan waxba idinka gelin iyo ma garanaysay samarroon shinila dirba ka horayaa eeg uraw shinila waa qayb hoose dir la hadal horta wani oo dir la hadal hadalka idinka idinku maqan oo xaqo deegaanka aad ka rabtaan sidiina u doonta laakiin dad aan waxbana ku ogeyn waxana ku siinayna saaxib inaad isku dardarto oo isku xuqdo hargeysana aan kugu soo dhaweyn deegaanada xuduudka ah ee Soomaaliland aad la degi jirteenna la ogyahay dhibaatada ay maaragtay ka sameynayaan iyo cadaalad waxay ka samayn lahayn Soomaaliland ciisay wax quman ka siin lahayn oo goolka ay meesha ay kugu sheegeen Cabdullaahi Xuseen gacanta soo fiiq in hadar aad baa ku salaamayn hadar waa ku salaamayn waa maadsan tahay urawow urawow waa ku salaamayn ay waxbayn hadar waxba kuma diidan waxba kuma diidanay السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته حسن وانكو سلامي ان هذا انت ما يقاد وحن ربا سؤال بان كويدين دونا وحبا ما يفتي من دونتا هيا نيكا ولالك انا هلكن كهر مري وحا وشيغي ماشا دارود انو ماجوريتي كي جبجيغا ما حاول جودا دوله ديانكا سومالي ايتوبيا فكر كدو وان مقبتا ورور نيكا وان دغيسناي وحاس وان دغيسناي نيكا عودكيسا ابي عبد الله با وحا او ييريي wa sheekada abdi ilaa uu yeerin jiray sida quraanka uu qoray halmid baan ku sheegay halmid baan ku sheegay abdi suga abdi lahayn ka qosin abdi ma ka qosin abdi lahayn ka qosin yarsub waxaan rabaa hadii aad aaminsan tahay inay meesha diri majority ka tahay inaad noo faafayso oo ninka hadalkiisa ka daba tagto oo waxu macnaysan rabaa sida diri majority ku noqoto may gana qaado ana horta gobolka afdheer markii isku soo daro gobolka afdheer gobolka afdheer ogaadan wuxuu ka dega laba degmo labada degmo hal degmo waxa wada dega oo baaray ogaadeen iyo niman la yiraahdo gaadsaba wada dega shan qamala oo kamida dag gaadsaba kaliya oo dega cudna kuma haysto waa gobol waa degmada baaray degmada hargeelana jareer iyo hawiye iyo way wada degaan gobolka afdheer waa 12 degmo ogaadeen hal degmo oo kaliya oo dega kuma jirto hal degmo waxa dega sheekalba degto hey degmada jarati iyo goorbaqsi iyo guradhaamool iyo qarsa dowla eelkari iimey galbeed aan allahumma istaan aan dolobay inta markii isku soo wada qor ogaadeen hata hal guri kuma laha hal qof kama joogo waa qodob halka ay degto hey hey gobolka shinniila oo dhan ciisa dego hal qof kuma laha hey gobolka liban ogaadeen ha soo sheegay degmada uu ka dego hal degmo kuma laha gobolka daawo la yiraado daawo gobolka daawo hal degmo kuma laha hata hal qabalo kuma laha hey sabax garatma faafan baa ku soo haray gobolka faafan aad baa ku soo haray faafan hey la faciisa laga soo bilaabo waa afka naga xishooray war waxaan marka hadal hadal war waxii macnaa dadka waxu macnaa hal degmo oo ogaadeen kaliyi uu dego ha soo sheeg majority baan ku nahay da iska daayo anigu gobolka afdheer baan majority ku ahay gobolka liban baan majority ku ahay gobolka daawo majority ku ahay gobolka shinilan majority ku ahay gobolka faafaneed baan majority ku ahay bal ogaadeen hal degmo oo kaliyi uu dego cid uu isan la degin in aad aro ha soo sheego qodobka maanta macnaha umada lagu wareeriyay Cabdullaahi oo joog barnaamij waxa la sameeyay Cabdullaahi waxa raba faafan inaad xogaa wax nooga iftiimis dad badan oo halkan aaminsanayn baa jirta wax oo qoraal soo qoraya war faafan la ficiisa waxa dega gudbiirsa kaliyi dego hey aw barre kaliyi buu dega hey shaadar ogaa muxuu aha gudbiirsa kaliyi dego hey illaa ay laga keeno magaalada jigjigo kaliyi baa dega magaalada jigjiga ku soo hartay ay kuleeyna afsama anaga iskale war magaalada jigjiga anagu afsano qoliyahan la yiraahdo jid waa qabsama waan ku ixtiraamnaa laakiin asalkeedu yaa iskale jaarsi ah kisha iskale waa sax taas oo dahbal abi school hal guri kuma laha abi school hal guri kuma laha
أي سو عقرة تمام أي مركز شركة عن لليه معناه أنا جاي مجهول تكو يعني وكملين لبعض السنة إساس عطان إسكو برانا هنا لبعض السنة إساس عطى دورشة كدم بان إس برانا هنا هرتا شركة عن مركز أمد اللي قوم ما ولنا وحيته هاي وحيته هاي وحقيقة دسار عن الهين برنامج كي تركاب كأيادتك لغو خياني برنامج تركاب اللي سمي تركاب كي دتك لغو خيامي حلقي لاجدي أو أنا لفي سلس سعودنا وذا شقينا ين أيام أمضى لغو خيامي دتك بروح على جد أدعي مادي هي بنشد الأجلية إن أجد المش ودقين يا أبصام وماجوريتي كي هاي صباح قريت ما مركب برنامج كاس إن هذا رو معناها وحوى ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين و ألم توصل الله سبحانه عبد الشكرا عبد إلي بعيدة بتقول رعبي ما فهمت أي كذلك نفعله بمركب هذا الوجرة شاكده مركب هذا السقطاي حدي أبسم إليه ديجان كأنا جا مجورتي كوا أنا أنا إير وذنن عد كلا عن وذنن أن معناها وحوي دت كلا على سعنن أيان أنا جو آه محيا أنا دير كليا وأنا وذنن بان أن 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 إير إلى سعنن دير كليا هي أبسم أنت سوق هاي إيمانه بالله بدل سنة إساسه حتى مصر حسياسة عن كوس أبحنا سياسة هل كده ويا الله كفيرين وعي هرب وضد كي ولا وق هذا دت كلا وق السحري عبد إلي بقى أمد وحو كدا دعيئين مجورت أغاذي مهين أبسما يهين شاكلا حشود لأنت وحكم ذا بل ديسو إلهي بانكو قداري عبد إلي أو أنت الله يري لإلي عزل باستقاشن إستقال ديك ماما قعام وحش إن ده أذيك أي كمام واد حال وغادر قدتكي واد حال وغادر قابسما قدتكي دمي حال واد حال معنا مركي لك عاي أول إير أنا قد ديقان كان لينه أن حساب تنو باوحو إير أذر شاكذا وإذن كودك أنت شرب وقبطي وحيل مالتي تولي قولت ونما كان أن محوها نما كي جرسيس تقالين مقعود بها هين أن قريكم بي قريكم مركو لباتين مليون أو بير أو قد داقي أيا وحو يريسد حبقوله عيدنا وادين سو دراي جرسالة ترترو ورما هم باقول الله دقال مينا واد اكتهي ننكي شجاعها ورما إنو يهبا ديغانك اللوغة سارة وغاس كودي مدو حرنا ديغانك ورما تايبا اللوغة سارة واتيم مدحوينة هاد عصوبة لدورت ورالي قليني أولها جنسيات أنا اللي هم بال إذا كم جعابي قبيل أنا اللي هم بال إذا كم جعابي رأي هذا وطوله وحص مركب وحشة الدردة هي سياسة ده أنا نقاب كلهن هي ولي بحيل دير حيل دير الله أنت نمك كوجرت ويان والدول قاطي درو ويدول قاطي ويسمرتي لكن سواء لو حيكم هم هذا بيفردية بيسعى ذاك عيه لبعض السنة سواسع عطا بانو سوء ما دونا سحدة سياسة ده مركب برنامج كانوا حبيه على جوجو مشغولين يا لوودين انا قام جورت سغال دغما سغال قبل ما لاي سغال كد قبل عليه دهي انت تشكتو دغما دغمنا او شكشك ماشي ادك تشك حدي اوغادنا هل قبل كلي ودغ هادو شيغو وحان امنيا انو مجورت ديغاك تي هل قبل كلي اوغاد ديغا سوشو ولما كان دمع الشوران روح الشوران وحان او شيغا شيني انا كلي ديغا او شيغا عيد ولدك قبل كداو إن أن كل جيد دعو عيد ولدي جي منو شجية قبل كليبان إن أن كل جيد دعو عيد ولدي جي منو شجية بل أجدن هل قبل أو كل جي ودعو أو عيدو أي سنة دعين أنا قو جا لما دعنا محو أنا ما كلي رادو رباره لما دعنا جرير لما دعنا نما كلي رادو اللهم استعان أن لما دعنا نما كان أيقنا جريرته ما قعد محل دوبي لما دعنا أيق ولدي جي هاي ولا نولين قدر إلا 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 جار قلب دك يا دقن مقالة ذيك دقنينه مقالة ذا مركي صار لقى بحه إلا قل مدق حدود يا دقن هبر كثير بس أقول صفن صراحة كنا تمام مركي هنا ذا ريو تصر عاد أنت اللي سكت أيوة نمك هنا ذا رذين ولا رذين وحوي أن إرير هوية أنت إمادان حق هذا صوت أنت ربي الله قح شون لبعض السنة إسوس عطان لا لنك ديا سياسة مركي أنا كمشورتي على برنا يا أبي أحمد هذا وبلن قاضي سيد بربارتو أيوة قد بين أنت ركوب بوع على سمايو deegaanka xabad xabad la soo wareysan doono magaca hebel hebel yaa tahay rehebel yaa ka tahay ayaa maan doonto bal markaa aan ogaan doona sheekadan markaa abdii ilay uu malmaleegay oo ana lifay durka ku gashay oo leey ma anaga majority haday majority yihiin oo ana lif sodon iyo afar sano dagaalamaysay hal digma maxay u qabsan wayd hal digma waxay u qabsan wayd deegaanka anna dacal ka dadka dacal waxyaalo badan badan ay fiilinaysaa yaa maxay waxay dhahdaa nimankaas nimankaas degmooyin kale duriga ka kala sareen ma dagan تركوا بعد ما ركيلي روان أغنى هيو جبل لامبي وضحك هذا يعني حدود ذي فريان
ها حقاس لا يسوى كلها إلا هي بنتلان لكن وانك بارد دقل نايو بنتلان وجهالان كحرينة وشرعيضة دلقو باردونا حقنا إلا اجرتي من حرينة إلا هي دولو بركة لابد السنان اسبران دونا حسن وحبيا لقو قوليريني شاكاد هذا هوري اقل ادنا واقو سلامي دمانو ويمهسين دانو مركز او واحد لايو حبيل معاينة سياسة دهالك يتالان كالي ادبا ومهسنتين ادبا قو سلامي ساعدو اللحدي مخرب نما هديتو يولي بزيادو عبد الله وحوين ساعدي صلاة كمخرب كان سكود ديارين ايبا قادي برنامج كاين لابد ساعة كده وملاها وانكود ديرابانو ملاينا يا وماد سنتين هادر يا هرويا سوق هذا ده وفي قلة نواصر بنيك سيجري عبد الرحمن هارون عبد الرحمن هارون أني هو كان نشجع عبد الله تركوب بالصمين يا بشي أبسم هيسكت تران دوكا كلا جريها دمويه كي كلا كل كهرباء كم ممنوع هاي دجنين guriyaha ka kareystaan si tirada loogu daro tirakoobka salaamu aleykum wa salaamu aleykum niyo hadal maxaa dhacay hadina ma qana khadka ka xumaan maray يا قشر دي هذيك سوق قاضين هذير هاي هون السلام عليكم عليكم السلام ها هون هلكن وحن كسلام يا هذيك يو محي هيد جيسي يجا نور دشي حسن تربيس يو مدعك إن دقي سنة يسا أدب كو سلام يا أدنى هاي وحن لسه عدي نمن هلكن كنا عنا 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 على ها oo absama meesha u badan iyo Soomaali maxay ahayd hal isku keen keen iyo war Soomaali in la israacdo ogaadeen baa diidan maxaa arbeenta loo sheegay runta waa in la isku sheego hay ogaadeen maanta wuxuu doonayaa in maaragtay sidii awal bay u hamhamlayn jireen ay on the left band ahay duurka u gali jireen inay umada ay ku dhibaateeyaan awal bay dhibaateen jireen hay marka dadkan laha Soomaali ha isqabsata gacmaha maxaa la isqabsadaa ogaadeen baaba Soomaalida kara ka xaynayay oo meesha dhanba ana lehleh hay marka anigu waxaan soo jeedinayaa gobolka city ha goosto wasiiradana iyagu ha iska sameystaan meesha waa federalism sida Soomaaliya kale weeyaan taad bolama do fariisana dir oo dhanba guu inta degmo dir degdegto oo dhan goboladeeda ha goostaan bal marka ha yiraah Soomaalay noo soo gudbada markay oromo futada ka qorileys jigjiga todoba meel aad u kala guuto daba degmay jigjigada ayuu kala day waa in la tuso in hadal waxba kuma qaad dadkani hadal waxba kuma maqlaan awalna waxay u new police waxay iyaga u baa qortay oo umada Soomaalida kale ku leen jiray oo iyaguna isku leen jireen imi kana sidii bay doonayaan quwada ciidanka in badan maamulka ciidanka in badan maana nagu lahayn hadaan beesha ciisanahay oo dirnaa waliba day ka waa in laga soo bixiyo wixii buu la wareegay imika samaanna ma jirto imika waxaan ku sheegay in adeer deeqay hadda saaka shirkii ay beesha ciisa galeen subaxii duhurkii baa laga soo baxay waa la isku soo qadeeyay waa lagu soo noqday ilaa hadda lagu jiraa ilaa hadda marka madaxooga qolada horeysa markay ka soo baxaan waxaan isku ogeyn inay leefka ay soo galaan ay soo gaaraan wixii warbixin ka soo baxay sheegan ilaa hadda maadaama halkan aan ka arkin nimankii waxaan ku hubaa inay shirkii ku jiraan midda kale waxaan ku sheegay beeshii daradsay u dhannay inay isku duuban tahay hadda madaxoogi dirdhe u soo galay diri dhabay ku soo dhaadheen hoteelka leena triangle nimankii samaroon baa degan isaaq shalay toos shirweyn ku jiray magaalada hargeysa shir buu ku qabsaday afar iyo toban nin buu isaguna soo diray nimankii ay kishay soo dhaadheen waxa weeyaan dirdhe shirweyn ku jiray shirweyn nimankan waxa la jigjiga toddoba meel oo kala guuy iska daawaca sheegayaan dhul kale jigjiga toddoba meel oo kala guuy annaga inagu fadhiyeen annaga Soomaalida kale iyo qabiilada masaakiinta kale oo maxay ahay diinta Ilaahay iyo Ilaahooda ka baqaya ayay ku fadhiyeen iyay ku fadhiyeen ogaadeen laakiin maanta markay la goostay gobol kasta qol kasta goosato maanta ay ogaanayaan
محاك وقد كما دنبين محاك دنبين محاك دنبين ده وحن دتك وصلت شيدنا يا قلت استدر حق بسطان قبل هذا تانس بيريور تاعد بلا قلمة الشرعي خالص كشري نظام كشري وسمية عينك يسكون مهجري يسكون مهري وكوضع دقي باش عب سمع هادو عرك سيد وانا صعبة وانا صعبة دق دق عرك هادو شنية تومبري شنية تومبري إلا هو بحنكاس شنية تومن عشو نكاس إلا هو بحيا أنا أقول تاوى بلا هذا أنا وما أنت حالي ما أنا خرستي هذا ليس كواح أنا خرستي إن ليس كواح أنا خريي إن كل ويل الله ماشي في عنيد أما محيه كاشان ديها هاتو أما محيه عاف ها هاتو محيه عيدا ما دوردن ما وحكست في عن وحال سي اي اوغادين ابسمي واي اي كود عادي مساسي محقبة محالو هيدا يا عبدي عبدي ري محالو هيدا يا هدو محال عبجر سيدا سمينا دولة الفدرال كان عنا وحبا كمان نقانو نما كان وحبا كمان نقانو لوكا يغوان غوصان انا درميش لوكا يدور دم باي غوصان وحلقو ولا حلبا ما يالو وحوين هدي ونكن وناك يوانوان دونا يو هدي سومالي نما دو كدبتاي سيدا عاوة ديبا هو فيرسلو ساكن ولوسو علمي مراح هذه بربارت وحوي شجان عبدي لي يقود ميلتريو تكامل هايستي أو يحبه كده مين بقى صدق بلاد ما ترش كحقيقة من هضام بربارتي ناي صدق إحنا بلاد قعدت بربارت صداع ترى قعدت صداع ترى هبربارتو حق ما ربنا بقى كجرا والسنان وعبد هذه حرية ها وصدق هذه بلاد عبد لي يقعد على ترش ك حق ما ربنا بقى صدق إحنا وحياة ربنا بقى كدوجن وارون كل كا إستجابة وارون هلا تصو هنا يدك كان بنت كان عادي عندي ما وعوين هل كان كهاد لي أبسمع قبل كصوماري أردن إسكاله حقيقة يشين وريا هاي والله يدك والله حشود لي هاد كتير حشود متجرو قال كست قبل كده حق قصة تدير أردن هاي سكوا ذا تماطو مركز يجا إن بربري ينقل يجا بريو تمدونه ما يوحي وعد الركوب هذا هو هذا وهذه بهذا وحكون دكانه ما بدي لا ما كهوا قدام بيلا ودمرايو كم الصن قدام قارك هو ها أنا قصدي أنا مركي واحد عن ويقحان ويقحان دكا ها ويقحان وارو يقحان أنا بارك كل بيان وأنا بارك كل ولي قد بعنا بارك كل بمجاني يكل بودن ودون تان ولا يقانا عقدر مركا عقدر وحى كان صدي أنا لف با كان صدي marka ninkan doctor abi lalaye waa in laga dhaadhiciyo meeshan oo laf baa awl ba haystay haddana oo laf leey kale meed keentay hal yiraahdo soomaali oo dhan iidinka wada duulaya oo dir oo dhan ah taga maxay ahayd federaalka waad ka tirsan tiin taga federaalka dhaha dadkan si xaq kuma socdaan hadda kadib hadii dagaal meesha ka dhacana abi iyo actor ba iyo ka masuul waa sida weyn inaad aad baan ku salaaminaa waxa ku salaamada maalintay oromo ay markaan dirka goboladooda goostaana ay oromo dabada ka soo wada qaniistana heede sidoodii bay u qayqaylinayaan haye cidina u ma jawaabayso iska xiniya hal yiraa walaalkiiba lagu kar leeyay war dir iyo daaro hadaan walaal baane cadaalad wax noogu qaybiyo baan ku kar laanay kolkaan ninkay ka intaa rooyin dadkan ma yaqaanaan war cadaalad ma yaqaanaan dadkan ya imika jubbaan baa laga qabaadaya laga mudaharaadaya meel walba sidaas ay u dhibayaan dadkan waa dad ilaahoodi soo nacay marka waa dad habaaran yeyna habaar qudhunkooda ina marmarinine halaga digtoonaado go'diray waad imaqlaysiin halka baad iga maqlaysiin goboladiina goosta war dad iska dhiga naf iska yeela maanta adduunka qofkii xoog leh iyo qofkii ma aqli ku maamulaya wax yaa meel qabsada yaan la beela idin sheegi cidi idi kama adka qoriye rag waan leedihiin kulligiin hubeeya ragiina hubeeya dir gobol kastay degan tahay dad ha iska qorto askara meesha isku weer ha ku ka qabsadaan marka la yiraahdo maxay sidan u dhacday ogaadeen baa waxaan sameeyay hal yiraahdo oo dadkii oo dhan kale maxay ahayd wada qaatay waxa la wixii madaxa aha lagama yeelayo sida madaxweyne ku xigeenna haba qaadanina ma badoonayna madaxweyne ku xigeenka ma rabna waan marayna ku xaba ma rabna ba iyada kaadoo wada qaatay إذا كيادو ولا قاتن نكر ملحوينك حجين بوم مجاهرين هاي كرسي كي ملحوينها الربعانو ما دام ملحوينك حجين ملحوينك إنتو استسمعت كذا يا إدين ديدا قبل كينا وقبل واقع ملحوينه استسمعت ما دولة دجان كذا كرسي كي ملحوينها الله يسيو دولة دجانا صار بسي
waxaan anagu yeelayna maaha dhulka hadday iyagu leeyihiin idinkuna qorqorta halkaa waa inaan ka arko liis nin madaxweyne ah iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiiro iyo garan sare iyo maxay ahayd halkaa waa inaan kasoo arko dowlad direed anigu wiigan gudihiisa saasaan anagu doonayna iyaguba way qorqorteen idinkuna qorqorta maxaa kombyuter waa taqaaniin anagu tu socotaan samaynmo qorayno inaadar tu socoto oo meel mara oo xaqiiqo oo jirta oo shaqaynaysaan anagu samaynana iyagu way soqorteenanaga tayada way socon way socon inaadar aad baan ku salaamay salaadkii maqrib baa ii taagan inaadar soomaali oo dhan marka la isku soo dardaro haddii lasoo tiriyo dir baa u badan marka siday maanta dirmarka hoosta loo geliya oo dad oo maxay ahayd weligoodba naagaha ku fuulfuuli jiray meelaha oo maxay ahayd dadka meelaha ku qalqali jiray ay maanta madax baa nahay idin leeyihin idinkana sidaabay doonayaan inay bari ay u galaan kubsigii xasuuqibaubsigii xasuuqaas ma soconaya waxa weyaan haddii xaqiiqadaha waxaan leenahay war haddaad wax bixinaysiin madax baad qaadateen madaxweyne ku-xigeenasii wasiirka gaashaandhigaa qaatay maaliyadda qaado arrimaha gudaha arrimaha dibadda ciidanka taliska ciidanka maxay ahaydana commissionkaad qaadatay kaaslubtaysi dir iyo daarood saha loo socdo hadda sidaa waa loo socon waaye sheekadaada waxaan kuleeyahay waa midduu isku jabtay weeyaan inaad yar aad baan kuu salaamay saacaddii salaadkii makhrib baa ii jooga waan ka baxaya leybka inaan usii daayo weeyaan waxaan kusoo gabagabaynayaa dirtu ambareelaha samaysato government dir government ha lasoo sameeyo anigu hadal kale ima marayo dir oo dhan hadal kale ma marayo rag iyo dumar oromadu maalintay jigjiga ku duushana cid u dhawaata iyo cid u hiilisa ma jirto dir waxba kama gelin dir iyo oroma gacmaha ha isqabsadaan aniga isoo gurmadade oromada imika markaasen anu gacanteeda iskaga caabiyaoromada ama la heshiinaynaaba haye waanba la heshiinina because ogaadeen heshiis ma rabo soomaalidii oo dhan wuxuu ka dhigay qashin no way ogaadeen waa ninka adduunyada ugu soomaali nacaybsanba daaroodka kala dhaama daaroodkaaldhaama waa la yaqaanaa inay qaxayaan caaraboodha soomaaliya iyo jabuuti u raadsanayaan we know iskuma gabanayna anagu waa la hagaajin marna kiinay u qaxayaanay caaraboodha ka doonanayaan marna soomaali ma ahabay leeyihiin dir soo ma aha haddaba dir waa oroma haddaba sidaa ku jigjig ay ka qaxayaan oo annaga isku kaayo soo dhiibayaan oo annaga nagu soo qaxayaan annagoo diroo imika kursiyagoo qaxootiya ku jooga jabuuti bay hadda ka buuxaan ogaadeen mahalasoo raafo iyagala inaadar inta jabuuti joogta anigay magan yihiinoo dal idinoo jamhuuriyadda jabuuti la yidhaaha bay joogaanoo dowlad bay magan u yihiinoo iyagu magantaasa iska ahaanayaan wax duduura kama hayno yayna garane iyagu ma aqligay ka dhiman yihiin waa dadkii an walba timirta karin jiray ma aqli bay leeyihiin de timirtay karayaan asaan xukumay annaga no way kuwa jabuuti jooga annagay magan noo yihiin ciisay u yihiin waaba iska daynaynaa nabadaabay kuaanaguma naqnacleyn karaan anaga waa dad soomaaliya waa dad walaaleyna kuwaas nabadaaba iskaga fadhinayaan laakiin qoladaas xiniyaha sheeganaysa ee jigjigo dhex joogta jigjigaan ugu tegayna oo gacan maa lagaga shaqayn weynahaan dhukaaan goosanaynaa waaintaaa hadduu israaco xitaa soomaaliya laga soo qixinaya iska daa wax kale soomaaliya dir baa u badan aad baa ku salaamaynaasomaaliya laga soo qaxin hadday dirtu because waxay ku dhibaan markay dadka ku dhibayaan meel walbay dadka ku dhibayaan kismaayay ku dhibayaan waar dadkani waa sun soomaaliya loo soo diray waa kansar soomaaliya loo soo diray waa qabiilaystayaal waa in daaqada laga saaro maanta waxaa ka mudaharaadaya america dadka jareer weyne la yidhaa oo axmed madooba uu maalin walba ku dhibo jubbaland waay ogaadeen ma adduunka dhan looga tagaa meesha waa in dirtu israacdo si irir somaale israaco hawiya waa irir somaale waa inay goboladooda iyaguna goostaan maxay ahayd etoobiya
annagana dirta iyo waxa ciisaha madaxweynaha oo dirta meesha ka falin dirta dhani waa inay ciiso kusoo dabatay marxabayna imikadan ba dirta ciiso iska daba joogtaa ciiso adiga iga aabay waxii doon bay leedahay shirweyna bixi doona imika dir dhabaa la isku soo biyashubay inaad aad baan ku salaamay barnaamijkan waan ka baxayaa salaadkii maqribkay galay deeqay dibba isku soo noqon doonaa inaad soo qabatay anigu halkan baan dadka ka ololay inaan nahay marka waan idinku faraxsanahay dadaalkaad noogu jirtiin maxay ahayd dee niyadahan yaana laga jabinin walaalayaalow niyada yaana laga jabinin may waxaad rabtiindir dabarmeed ku dhawaaqo sidaad rabtiin baanu shaqeynaynaa laga xukumaya marxabba dir dhabe ayay magaalo madaxda dirtu noqonaysaa marxabba inaad waan ku salaamay deeq walaalahayow salaadkii makhrib baa jooga xaqa ilaahay wax ka horeeya ma jiro waajibkanahaday wax soo biraan hadadan bacda makhribba haddii warar cusub ay soo biraan shirarka lagu jiro wixii kasoo baxa hadday go-aana ay kasoo baxaan waxaasoo hadhowba iskusoo noqon doonaa lifeku iga mamnuuc maaha waxa weeyaan waan inii la socodsiin doonaa waan ini salaamayaa inigoo mahadsan boqolkiiba boqol waa anigoo ah xasan taraabees sidaas iyo maalin waca walaalayaal aad baan ini jeclahay ii noolaada anigu soomaaliya inay isku duubnaataan jeclahay soomaaliya inay mid noqotaan jeclahay cadaaladda in laga shaqeeyaan jeclahay wixii soomaali dhexdeeda ku jira ee qurunka ka shaqeynaya inaan farta ku fiiqo waan ku qasbanahay walaalayaal si kale ayaan la ii macnaysan qabiilna weerar kuma yihi cidna duulimaad kuma yihi cidna kuma duulayo kaan maanta wax ka tabanaya berri hadduu wanaagsanaado waa walaalkay kaan maanta wax ka tabanaya berri hadduu wanaagsanaado waa walaalkay middaha isla qaadana walaalayaal aad baa inii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.